السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوداء دوادة دمانت الميل كستا تشوكتان وحنك هلنا عاوة كوف سيجي لو جيستي قبر دا كسو تشيب دبالة هما دبان يدل كي لو جيستي قبر دا كسو تشيب دبالة هما دبان أما دا سو أي كدا عاد بودلين يو خاتمو إن شاء الله داو شو ناكسن وحنا تعالى هاي قوف كستو أي داو دا دون مديد بان هاي وحنك هلنا عاوة وأرمها دل كأنه هوي نجس نجلس وجد بونادي صار هراء إنه يقول شيء كذا بل كستو إتاجر صار لكن مرك وحيد صار جلاد أهرير كي وحكة صار جلاد وانو هذلا يا أنا جونا وح عيا هي وح فلقات أتونا أنسو جد بنين لكن ما دام ورياش الصومالية كجاب صدق دولة دينا كجاب صطي شعب كميش يشوفنا وعبسنا يو مدهرات كرينين مقرن سايسون وهد كرينين أنا جا وهذنا أنا جا نسو جرسنا مقرن سايبرها برشديو دادك أنت أقلق سليم كاله ما أنت وحكاه لنا وقفسي يدل كدا عي مقرنة ساية خاتمه يقفسي كدا عي مقرنة ساية جروي لما خبلوط أمر ديبان أح أيا ديبك لوجستي إن شاء الله وأنا تشير جريسان أنت أصحابك أنت مقرنة سا أقلق صاحبك وأح أنت دول مديد كأح أنت ديديسة عديات كمحلة تعديات كلوها يو قبله الصوماليين عاد بقوم هاد سنتين دمانتين بقى وين السلام يا أحمد صدوق الله سووا ذا دوادة دمانتين حمزة صدوق الله سووا دوادة أنت ما قاعد يجي موقعك تقنطة هست وحينوش ذا نجوا ياها إن شاء الله. برسات هول كستو استلمي هالطور كودا العبد لكن كل تنا كدي دكتة هنا يهلاك يو عواقب وما كتب بين يام رياض الحط حمبار سن إسلام كان خصوص بدن ومدة كوريا بيتون وحوري أبوان كوربر يدوا أستاذ إنجازي ميوزيك وحكولاري محمد حاج عزتك واهو بالله لمركز توهيلا وعي قرين تدات كوديو تسمعي انت إلي كتوصي محمد شامع سوبا عبد الفتاح ياري عبد هيلاريو زكريا كبعية وعبد ياسكر ويدين لسوناراي انت تساي سوق نيسا ولا ولا مال مكادا وحنتنا يا كمون وهات أرأيو تاري We don't know what
سوّد الدواد أصحابه يروح للملك استاد جوبتاد صار برام بس كمرك هرب ينوع شيء موضوع عيان ينوع بلابيا واحد عادي دبعته أصلاً هيكنا عليه وجروا وكو بلابينا جروا وجوه الرئيسي الناس كهذا سكت شيء إن شاء الله وين سوّد قبلا دونا إيشوا الدق دقينا إن شاء الله وين سوّد قبلا دونا قال أرين بعد عادي ولا ليال أرين تصوح عادي موضوع أدوه جالس صدح ويك أيان كأمسنين سوقيني دولة دا سوقيني وضياش سوقيني مقارنة صيدت كده وحياة قانة وضن كده وطلنايا موضوع صدح ويك أفرج طبعاً كي مقارنة صاية يعني بشي تضابط أفرج طبعاً كيدي أيان اللي بعترض صدع عادي وحكي كده عادي المحل ده هاي يا معمول كبدلين بكده عادي markii la isoo gudbiyay waxa ay xilligi doorashada ay ku dhex jireen reer Puntland maana ay faraxsanayeen waxa ay siradaad sawirka soo dhigtay arma isdahan xamdi way ka xuntahay horumarkan gaarnay amba magaraas dabaaldegayga ruba fiican leen waxaan ii balcagaa halka u dhiga wax badan si hubsan siri waan si hubsan hadda inanta adeerkeedii inanta aabeed ayaan wada xidhinay Canada ayay joogan waalidkeed inta dhalay saddex adeeradeeda ayayideed ee xaalad dhahayay inanta laakiin hooyadeed garow way joogtaa waxa Soomaaliya u joogan xamfilaya waa dadeed iyo ayeedeed iyo hooyadeed iyo laba ay walaalihiin marka inaan ka weyn iyo iyadoo 19 jir ah kraska marka gabadha laga kufsaday waa beesha gabooye waa dalatan horaba inigu sheegay gabooye waa dalad laakiin beesha madhiban ayaa laga kufsaday waliba beesha Umar Maxamed baa laga kufsaday gabadhaas waxa kufsaday saddexnin sa u kufsan karaan halkay ka heleen halkay maraysay maxay ahayd sidee u heli karaan صح وهذا لا السويدين أساساً في لاي صح ولا لا أوكي واحد شرتي مركا أبوكو حبلا أي صاحب لا أحد جبردو حبلا أي صاحب كلا أحد وادفهمي كرتان ولا على يالو حبلا صوماليات وصاحب أشارة حتى إنك استوى لك فسدة وأكته وح أفضوا وعجبر صوماليات إنك استوى وح كل لقلا وعجبر صوماليات أنا ما جرنا يو وح كبرهن بلا دميركا كبرهن عندن غني محيط كبرهن قبرها ولا لدو أح نمك أصاريا iyagu aar maaha aar lama dhalan wiilashan aar magrasa aar lama dhalanin ala kul hal hadal khaan hore u sii galo gabadha beesha madiban ka soo jeeda waxa lagu magacaaba saadimi ka qoraalka ka artaan ku soo qoray Seynab Faarax Seynab Faarax waxa 19 jir hadda sanadkan bay 19 jir satay waa ina yar waalidkeed u maqan yahay oo mustaqbal fiican rajaynaysay oo dabad loo waday oo magrasa waxbarasho fiican ku jirtay hadda xaaladeedu khatar bay ku jirtaa sunbay xitaa cabtay dhaqtarka garowaa magaranka hadda laga soo saaray gabadhaas hadda yanaa nagu daalinin laba hablood ayaa saddex laba hablood laba dumar ayaa sorry inaan gala maaha laba dumar iyo nin bachaas wata u yimid bachaas wuxuu fahmiisa bachaas ambatik ambakurukuri qof asibuu yaqaanaa bachaas chaas ambakurukuri da ambatik taas wadankeen aad bay haysataa aya gor fiida xali aroos bintigana galabti hore loo yimid garoos bintigana istiyaari bal hadda ay dhufiso ana waxba caayinin cidna aflagaadeenin dawladna aanan anagu magaranaysaa aanan
كدك سنين لكن حنت اللي ليسوا قد بنيا وأي حق بنولا يدك كي جانا نفضله. وراك أخرست بريس وراك أخرست نتديسه وحسوي يدي لسان ما جالكوا كف صدي حالة السدة أخذ حقا وحنشعل إنه قرار كان أخرست أنا يدي جستان قط كيكا شير قرب بريس جارسي دت كان دوني إن الله هذلو دولة عن ربع إني فرين تيد معاو جادو دولة عن دوني علوم ماذا دت كصومالية مركي جبر كابيرها صومالية على كف صدو فيسبوك وو قريدة رم بالسكو شيء نعاو فيسبوك وو قريدة مركي بيرها كلا صومالية جبر لقى كف صدو فيسبوك وو قريدة ولا على يالو waad ogtiin dadka leefka soo galna qabiil bay ku soo galaan ma fahmaysaa dadka leefka wax soo gala amba leefka qabiil bay ku socdaan facebook uu gariida idaacaduhu way yaacaan telefishinadu way u tagaan reerki marka wax la ka kufsaday laakiin waxa la idin takoor ma jiro takoor uu jiraa takoor waxa jira xaq maskaxiyana takoor waxa jira lagaalada dagaalamaya social media calaashan telefishinadii adduunkii caalamka inay ku maqlaan waxa lagu hayaa jira waxaas ayaa wadankeena hooyo ka jira hadaan run loo sheegin dadkan oo aan farta indhaha laga gelin maxba ma hagaagayaan gabadha waxa u yimid walaalayaalo laba hablood iyo ninba u yimid waxa lagu yiraahday bajajku banaanka taagantay habliga oo soo galay arooskan aadanay ina mari baan yiri ay arooskan aadanay bal yahay inta way labisatay wa saaxiibada aroos tigdayna loo keenay ina dhaqaaji arooskan aadina waad isku halayn kartaa qof saaxiibka hadana jaarkaaga ah wa saaxiibada waana jaarkaaga ما فهمك أنت صاحب واحد ترى مركا هو هو هذا شيء كعرف فيه أنا أنكر إياه سنوجنها يعني بقى أنك أمن سن هاي تذكر قاركود تذكر شو وضع ميت معها مركا هذا اللي يعني نقول ده لين ولا على يا واحد تعالى هنا شير قريسان سيد أوجار ردت كأندوني أصحاب بدن بترتا فهم الكاء اسمه حمود فهم البدن بقى صاحب بقنا هاي لكن عاو حلاي صاحب بضيعو بارك إنك يجلا اسمه حمودو صاحب يال باركنك إيه رجع وحن ربا إن عم رنت أشياء الدولة جديدة كينا قبدي ولك عيي بتشاس بالله صاري بتشاس كمرك الله صاري أم بتكتي أم بموتدي سألت قانتين وحال السمية كنترول كمجال ده حالك هو يلو فهم كرتان حالك بالي بريدة قبدي وياه تكتو مرك دافسي أسكرت مني أركين تكتو مركي دافيسي أسكري كان ماشى فردية محبوبي وايحل اللي كان أحل دمبته هاي السدية دي مالها سهيد في دمو حكي أكو سقطها حركي أكو سقطها صوتنك دولة دي سمع محل هو يدين واي بتشاش أنا كوضن كي أمك سومالي لأنا كقيمت باور كي دافع أما بتشاش كي دافتا كنترول كا لمبر كي دوا ولا قرا قفك وتبوجا كيم بالدا ولا إيجا ما جي عيسنا ولا قرا هادو شيل كودعه هادو وح كودعه هادو بلايي قرح وذي سده هادو الله دمر عبوق يسبوق صارو قرا وياه أصلت بوك وما يقرين بتشاتك نينك وتم مقرص ليسن كيس ما يأجن أوكي ماشى صح كشرت حوقي رقبي على ده يا وحلي سلوبة إنت كنترول كوا لدافيي كنترول كمركي مدوش شن دقيقة إن لب لدافعي شن دقيقة وثاني كرتان حوقي وشن دقيقة ويسكده دام في ليه صح ولا لا شن دقيقة مركي لدافيي أيا جبدي لو كفصل gabadhi waxaad sorry gabadhi waxa laga dajiyay bachaachi bachaachi mise waxaan dhaa tikti tikti ku macanta tikti ba gabadhi laga dajiyay gabadhi markii tikti laga dajiyay waxa soo kacay saddex nin ba soo kacay hadda u fiirso hadalkayga ha ku dhaco saddex nin ayaa ka soo kacay meeshii jeexi ahaa oo gabadha control markii la dhaafiyay 5 daqiiqo ka badi ayaa ka soo kacay saddexdan nin maxay yihiin waa isku qabiil saddexdan nin maxay yihiin waa isku raas saddexdan nin maxay yihiin وشاركودا صدحنا المحيين وحي كل شيء جروي صدحنا المحيين بنان كيتشوان هذا لا محرن صدحنا المحيين لاندايرن هيكو فانيا ما لا سعتها هذا سيف عن هذا كيكو دقيست وحال السمية قبادي تكتيبا لقصود تشي صدح دينين قبادي صدح دي حبلات يونين كي تكتا يا كسود دقي صدح دي لبادي لصدح دينين إن أنتي باشا ما دي بان كسود شيء أي أبارة إن أنتي باشا ما دي بان كسود شيء أي أبارة hadda meela socota ninkii tiglaaha tigtiisu ka noqday biir waa sida hadda askarta uu sheegay wuxuu xiran yahay tigtaydan ku laabtay biir naagina tigti bay fuulay saddexdii nin baa gabadhii ku fasaday gabadhii waa aragteen sawirkeeda waa soo dhigay magarana saayay beejiska beelaha gabooyaan uga dacwo noosad ogtihiin gabadha xadhig ayaa cunaha lagaga xiray
gabadha xadhig baacnaha lagaga xidhay waxa la rabay markii la kursaday seeni magacyadoodii la waajaar way garanaysaayeen sidii hore caashi iyo roodaba lagu sameeyay ogtihiin waxay doonayeen inay dilaan ay nafteeda dhaafiyaan gabadhi waa la kursaday jirdil baa lagu sameeyay xoogaa way dagaalantay isbadbaadiba istri ma garanaysaa nimanka iska dhicibay istri waa dareemi kartaan inan yar oo 19 jir ah oo aan nafo ku jirin oo 3 nin oo rag ah oo haddana xilli dambe habeenimo tahay sida haddana loo dhibaateeyay iyo sida loo dilay waa dareemi kartaan meela socotaan gabadhii waxaa la sameeyay xadhig ayaa qoorta lagaga xidhay waad aragteen qofkii aqli leh wuu garanaya xadhigga qoorta ilmaha marka lagaga xidho jirka inuu casaan noqdo amba uu bararo amba xadhigga uu xagto hooro waana soo dhigay beeshka anigoo sawirkeedii wajigeedii ku qariyay maadaama weli qof dumaraa tahay adduunka mustaqbalka weli ka rajaynayso inaan baraha bulshada soo dhigo wajigeedii waan diidnay waxaa la sameeyay hadday maalinimahaan lahayd hadday maalinimahaan lahayd fiidiyo ayaa laga duubi lahaa oo sidii kuwii shalay laandheeraha sheeganayay fiidiyowga looga duubay ayaa tanna fiidiyowga looga duubi lahaa oo la dhihi lahaa calaashan iyo sidii gabadhii tumaasha ahayd oo shalay qalqacyo lagu kursaday lagu kursaday maxaa la dhahaayeen maxaa la dhahaaye guriceel dee maanta saasoo kale iyadana kamarad laga duubi lahaa tiila kamarada laga duba caankeeda adduunka lasoo dhigaa baa la yidhi waa been wax kursadayba ma jiraane waa dulmiga waddankeenna ka jira weliba ka jira beelaha qaar weliba ka jira gobollada qaar markaan runta inii sheego mayla socotaa gabadhii iyadoo qiiq leh oo xadhiggii cunihii lagaga xidhay oo qaylinayso oo ay rafaadsan tahay oo mila ilaahay xadhiggii ka debciyay qayladeedii ayay askartii maqashaa sidana loo sheegay annaga amba kiiskaygu loogu qoray hadda maxkamadda ku jira amba dad ma garanaysaaye booliska uu loogu qoran yahay amba ay dadka lasoo qabtay amba booliska laftigiisaba uu isu sheegay waxaa la sameeyey gabadhii way qaylisay dabayl baa dhacaysay halkii kontaroolka dabaysha u socotay baa la yidhi nimankii kontaroolka fadhiya booliska ahaa markii hore lasoo dhaafay baa maqlay qayladii gabadha nimankii askartahaba soo yaacay waxay u yimaadeen qoladiiyo meesha taagan way waraysteen hadda daawo qabiilka daawo hadda mayla socotaa soomaaliya nabad noqon mayso wallaahi wa billaahi wa tallaahi inay nabad noqonayn oo dowlad la helaynin inta hawlaha soomaaliyeed lamagaranaysay la kufsanayo la dhibaataynayo hooyadaa soomaaliyeed aan waxba galabsan oo xaqeediiyo xaquuqdeedii maanta raggeena soomaaliyeed sidaa u gelayaan oo weliba kuwa sharciga leh oo booliska kuwa sharciga ku shaqaynaya magaranaysa booliska ah intay in hablaheena soomaaliyeed cadaadinayaan oo la kufsanayo oo la dhibaataynayo wallaahi wa billaahi wa tallaahi inaan magaranaysa soomaaliyeed ay nabad helayn dhammaantoodba isku geeyo ma fahmaysaa waayo uqubo waa qof dumara waa nuskaaga nin ragaa tahay jeexaaga feedhaada laga abuura qofkan dumara aqli ma leh waa inaad u aqli celisaa intaad walaashaa kursanaysa warta hablaha soomaaliyeed sooti maaha walaalayaalow hablaha soomaliyeed sooti fadhiga looga kici jiray sooti la xambaari jiray sooti hablaha soomaaliyeed gabayada loo samayn jiray sooti hablaha soomaaliyeed lagu dhaaran jiray xagaad aqligiina waa sidee war ragga soomaaliyeed wax kufsanayo aqligiina waa sidee war ragga soomaaliyed waxba ma wada kufsanaa war boqolkiiba 80 baa wanaagsan war 20 baa inaga xun war 20-kaa qabiil yaa lagu difaacin war 20-kaa maxkamadda hala keeno war 20-kaa halala shaqeeyo nimayahu anu waan yaabsanahay oo wallaahi wa billahi watallahi marka kufsiga arko waxaan dhaaba marka qaraxbaha kaadna faraha kala baxa ma fahmi kartaa haddana markaan arko jiidhkaygii iyo dadkaygii iyo walaahaygii soomaaliyeed iyo qof dumaro anigoo kalaa iyo walaashayoo kalaa iyo dadayoo kalaa habartayoo kalaa loo kufsaday amba inan yaran dhali karayo loo kufsaday jirhka wuu dibaaxiyaa waana dareemi karta hooyo kasta soomaaliyeed jirhka wuu dibaaxiyaa mayla socotaa waayo xisaabtan hal daqiiqo adigaaga hadda idaawanayo hal daqiiqo waxaad samaysaa dib iskugu noqo walaashaa macaan kaayar aad jeceshahay waxbarasho aad ku dartay mustaqbal aad la rabtid heer wanaagsan la rabtid nolol fiican doonaysid inay gaadhsisid oo hortaada inaan yaro khayrkaaga kale kusoo kursaday ka war oo haddana ninkii khayrka ahaa adigoo kale maanta ahaa yaa xiniyo kugu faanayo hortaada marayo kubad ciyaaraya maxaad samayn lahayd may sheegi kartaa boowahay daawanayo may sheegi kartaa waa xanuun xanuun baad dareemaysaa hooyo soomaaliyeed baa tahay inantaada aada usoo tabacday aada mustaqbal fiican la doonaysay heer wanaagsan la doonaysay haddii lagaa kufsado waxbaad sam waad ogtahay waan is ognahay hooyo waan is ognahay runtaan isku sheegno ma fahmaysaa hablaha soomaaliyeedna waan inii sheegnay waan is ognahay walaalahayga wiilasha soomaaliyeedna waan is ognahay ninna ma jeclo walaashii inaa dhib uu soo gaadho ninna ma jeclo walaashii inaa in yaro xagtina soo gaadho mala socotaa ninna ma jeclo inuu hooyadii iska daa walaashiiyo hooyadii ayaydiini xagti soo gaadho walaalayaalow haddaba waxaad ogaataan ragga soomaaliyeedow waxaa qaraxa dilka kufsiga dhaca isbaarada dhibaatadan ugu wada muddo 30 iyo ka badan waa ragga soomaaliyeed haystaba qabtaag biliis dumarkaa soomaaliyeedna ka ducaysta ishooba ina haysa okay
برامج كده بكون قرية حقوقا وين يركوا الله ذي قرر علينا قضاء هدا كل هذا رجع سومالي ده والله ذي قرر علينا قضاء أنا واحد وين رون تاني شيء يا رون تاني شيء بقول كيف سديت تبع في عن واي سديت كاس تونا في عناي تي أنا هو ماشى ما ينفديان أولادنا ما ينضلين إن أنا ما قرر نسأ بيال في عن كل وجهه أنا بيال في عن ما كا أنت إن جحنا الهي اللي سوى بتشي أوكي قبل دي واحد اسمه بولسكي بع مقلي قيل ديدي برتي إني ما قصي ولايا قيل بول بولسكي كان ترال كأيام مقلي قيل ديدي وقته جاي مركا marku u tagay wuxuu u tagay marka gabadhii oo la kufsaday oo nimankaas ku kufsadeen lixda qofna ay la joogan waa ninkii doonta waday bahashtori ninkii bataadka waday iyo labadii naagood oo shooshir qoolay iyo saddexdii nin oo isku reerka ahaa ciise reerka ciise maxmuud la dhaweeyay war ma jirtaan oo waxa ma wada kufsado war ma jirtaan oo dhanina wada dulmina ma daaro dhanina wada dulmina ma soomaalo dhanina wada dulmina ma kunta han isku sheegno reerka ciise maxmuud da bariga handa mashida ar saaxiibo badan baan ku leeyahay ciise maxmuud xitaa walaal in ka jaar bii leeyahay barkiga kala barkiga inta reerka rifay insha Allah marka ala kulli hal gabadhi waxa la sameeyay walaalayaalo nimankii askartaha sababta ay saddexda nin u sii deysay ciise maxmuudka ah askarti ba qabiilkooda waxay ahayd baa leeyahay ciise maxmuud way wareysteen gabadhi baa la soo qabtay inanti barti ba kooma ku gashay waana wanaag maanta da saddex nin marba mid uga kacay wanaag calaashan la jirdilay wana wadareen kartaa marka tan la sirriyo xaq lagu xidho doonayo kow lagaga siiyo may la socotaa waxa lagu talagalay in la dilo kow lagaga siiyo deewana midgaano baxtida maxaa ka galay deewaay loo carabay la doonay may la socotaa hadaba saddex nin nimankii askarti ba wareysatay waxay ogaadeen inay family code yihiin magaalka galabaan irno magaalka horay galabaan ir labadii dumar ah iyo maxaa la dhahayay ninkii bajajka waday oo aan la qabiin ahayn oo laakiin ma jirteen ka dhaxdiisa ah ayaa la soo qabtay waxa la keenay marka xabsigi waxa ila ma hadda xidhan waa labadii dumar oo shir qoolay iyo ninkii bajajka ku waday waaye qoladan la leeyahay maxaa la dhahayay dambi baarista way ogtahay booliski iska soo qabto ma garanaysaa inta iyo la dilay rabo kowliga gasiin rabay oo soo qabto kontrolka fadhi arintii way ogyahay odayaasha iyo culimada magaalada arintii way ogtahay waa la gaarsiiyay dawladdi way ogtahay waa la gaarsiiyay hay'adda xuquuq islaamka ee maxaa la dhahayay joogta ee maxaa la dhahayay budline waliba garowe way ogtahay wasiirka caafimaadka haweenka buu ogyahay meesha way joogta intaas oo baa loo tagay waana loo sheegay haddaba sababta maxay tahay loo soo qabal laayahay saddexdan nin shayna qabiilka asirta ku sideysay imkana qabiilka magaalada ku dhex joogta waa reer waad reer garowe garowe ku nool yihiin garowe dhex marayaan saddexdan nin laba kamid ah ayaa inantii la kufsaday walaashay iyo inantii la kufsaday soo arkeen iyaga ku banoon ciyaarayaan kufsiga wuxuu dhacay bishii hadda ina dhaaftay todobaad 14-keedii ilaama caawa aan ka hadlayna waxa la sugayaa waa dawladda iyo dadka odayaasha ah magaraasa culumadaas ee magaraasa hay'adda xuquuq islaamka magaraasa booliska deena walaba nimbu ka dambeeyay milaad diinta iyo magaraasa xaq wadaadada iyo waxay leeyihiin bal ha uga dambeeyna baa ilaa hadda looma soo qaban reerkii ma dhibaan gabadheedina waa sakraad gabadhe waxay sameysay rag kufsaday iyadii magaraasa waa dareemi kartaan hooyo kasta way dareemi kartaa ayad ilmin waxa ku dhacay calaash cudad baa ku dhacaysa cudad ah waxa ku dhacday waa lagu calaashan waxa la ku kufsaday mustaqbalkaagu waa baabay ninku guursanaya male wax barashada halkaas aad kaga hadhay bulshada dhexdeeda waad ku ceeboowday ma fahmi kartaa yadu waa qadar allah ilaahi baa u keenay laakiin yadu wax kale iska dhacay sunbay soo yeeshtay sunti bi abti gabadhi sunti markay cabtay waxa ay sameysay koomay gashay dhaqtarka loo qaaday xitaa isbitaalka garowe weyn wuu ogyahay dhibkaas inanta wax ku dhacay hal maalin dhan ayay jiftay isbitaalka dhexdiisa wayna ka soo matajiyeen koomada way ka soo baxday hadda gurigoodii baa la keenay joogta waxa weeye iska xoogaa isdhaafay bixinaysaa marba qof sunabay qof sixin loo dilay qof maskaxiyan waa dareemi kartaa okay hadaba dawladda soomaaliya maxaa la dhahay eneereen budlay maxay u soo qaban laaday ragii ragii inanta kufsaday saddex nin weeyaan waa jaar magacyadoodi la garanaya xitaa odayaashi inamada dhalay hadii inamadii la waayay xitaa ay magaalada ma tusaale ahaan ka baxsadaan odayaal baa dhalay sax waa la sii qana beelbi kasoo jeedaan sax maxaa odayaashu loo soo qaban waayay min cadaalad darahay ilaahay baan kugu dhaariyay waxa lagu leeyahay magaraansa iyo sitaan ma jiro dadka takoor kuwaa dhammaaday sidan yaa wax inii geysta dawaatan walaal inanta shay la kufsado caasha inanta shay la kufsado rooda waxayna kaga duwantay waabla soomaaliyeegba waa la kufsado waa la dilo kowba la kaga siiyey laakiin waxayna kaga duwantay dawladdii buudleyn waa u heelisa waa u soo qabato waa u xidha anba hal la cafiyaan bayaan la cafinay
لكن أنا محانا لو جسوا قبل لا ينو لو جسوا حري لاي سبب وايو نينك كرسي فديا أسكري وين أذيركي نينك مقرن صحيح الدبان كه وين أذيركي مدحوينه هو وين أذيركي أضيق الشيخ أسكو شيء وين أذيركي كون هاي ذا هي أدونك أوضة برقة يوتو وين أذيركي كم تلفيش إنك صادو بيا ومقرن صحيح أوضة جيو أدونك يا برها برشة سوق لها وما تتصل لها عالم كوسو قد بلها أنا ده وين أذيركي أيه محمد قسمين كرينا سقفك أوضة جاسر معها هحد نصومها مرك أنا وحنا الدولة بضلين أنا وين ما عاينه إن من أفلق عدينه لكن ولي وين السوقنا بيش ما دبان هدانا هاي إسكومي ترى جبوي بيش ما دبان هدانا هاي ولي وين السوقنا إن أنت أذيرك يوم إن أنت لبع أذير ده يا أبيه يا أيه يا دد بكنا دي كلوري هاي ده هوا دريم كرتان وفكنا دمر كتوجو إلمه سيلقا مقرن سلقا دبتي إسكودي جيهن كل دعوة بوحرس صنايا ومقرس دعوة ليا والله فده حد بصوص هدانا دك دك دولة دابود لنا حق قبره عالم كاسة لطوسيا إن أنت يا رب سكين تل تشدلي صور ردي لقاها يو دبعت ده لو كيستي عضيمي يا رب ماشي يالان يا والله دو ده بدل أنا وين يشجع وأنا ينديجه وحوي طبلا صومالية دب سكون نقطة حساب تما رجن وحكف صنا يانا أنا حرم أنا وضدك حيابي وحابتي مصاب فيلم فيلم كهندي بتصدان فيلم كهندي جا عيب بتصدان تصدق رد تبي مركب وحي فيلم كوار كان كلك عين هبلي الرأي ولا لدو آه ورد ميرياشة وريع مركب وحكف صنا إنسان وولاشة شيء كامعها وكل هذا لطة وارجربها جا إيج هبريرت إيج هو يدا إيج يدا إيج ولاشة إيج ما تعيش هنا ولاشة دي بلوجيستو ما تعلد ما تعيش هنا هو يدا اللي دلو ما تعلد معينة كذا قطع إنك استوى صومالي حدا مركي قاون تدرت نايا أستو شو ماذا هو نايا ما عصب حبلا صومالي ده نقدر نبى نكرت وريا إيشي مركا تواجه كجود بيا وحوي وقفسي كدعي جروي غير جرو وواحد إن لا نهاي أنا واحد بيش ما دبان كعدة سجرو ما تجنيدين جبوا لنا سمت جرو ده مظهر هذا ku xidha maxaa dhahay weer asma dhaha ku xidha tus caalam oo video ku nada duubayay meel tema facebook baad weydiin facebook live soo dhiga no soo duuba anaga kamarada adduunka anaga meel kasta gelinayna anaga tusayna u sheegayna joog baa la yiri waxa way arintan dumar baad ka tahay rag baa u taala sug ila hadana wax la soo qabtay male ila hadda aynala hadlayo wax laga hadlayo wax laga soo qabtay male ma fahmi kartaan marka ala kulli xaal waxaan la yeeray reer bodlay رياض ما بود لهم بدهم يسبو ده الغرب يكون قبضة وحنا لا ولا لا يال دي بيسكون نقطة كم ظهر هذا نو كفسي كفسي قبلين الصومالية كده عيا ما أنت إن أنت عمري ما كفسي كده عيا ده الشغل هو حكود واحد أكته وقبل ما شرتين هاي نادير تيا يقولي بدرين إن دي حتى على صبحين ما نفي هو جليا متكن لا قبيلة هاي نوا مايا لكن ده هكنا قلنا عن سكوهي لنا دمرك الصومالي ملك زد جوعان هن سكوهي لنا رجع الصومالي أنت ميرك قبته نو هيليا لمن منولين قبلي الصومالية تدان هاي وده كي وار كل بعث سن هاي dinac waa naga qarxinaysan dinac waa naga dilaysan dinac ma garanaysay waa naga kufsanaysan dinac waa naga soo tahriibsan hadana habar qaleefan ku jiraa hayso wuxu insha Allah hagaan ka arkaa marka waxa in leeyahay police and police waa ina bariya halajuji waxa wax u soo dagaya qodobka labaad aan doonayo inaan ka hadlo qodobka labaad aan ka hadlayo wuxuu yahay waa dil sagana ka dhacay lascaano sagana waa isla weega gaadhaxdiisa isla bishii todobaad dhaxdeeday ahayd ween damirkaygan isiilan inaan ka aamuso inkasto oo aan idin u haysanin inaan laygu anaguna oran or facebook xamdi soo farso arintaas jirtee noos ka soo hadal idan aan la haysanin laakiin tan arinta binantan la kufsaday idan waan haysta waalidkii dhalan magaranaysa ila soo hadlay arinta sida umada Soomaaliyeed ugu gudbi baraha bulshada soo dhig dadku ha arkaan dawladda hada ina daawato ha aragto ma fahmisa xalay markaan soo dhigay ba wiil yiri waxaan ka shaqeeyaa sirdoonkaana hay sirdoonka budline ayaan ka shaqeeyaa ayaan nala soo xidhiday insha Allah kaana waan sugi doonaa insha Allah bulintu wax ka soo qaban laadi askarta xiso qabaydana ka soo qabanay birbaboneegi doona sirdoonka kulli ma wadadka dhar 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 aad ka ahban maleenaya dhar ka aad xidhan inanti kale waxaan u gudbaynaa lascaano lagu diray inanti kale lascaano lagu dilay jirta beesha dhibaantay ayaa dishay sabab si loo dilay maxaa u geeyay gabadh xaasahay arur haysata maxaa u geeyay sida isku dileen sida gowlo uga siiyay sida loo aasay sida maxaa xala maxaa ma fahmi kartaa damirkaygan ii dhahan ka aamus laakiin waan sheegay arinta dhibaato ga taasna waxay ku dhacday gabadh beelaha kale ka soo jeeda khaatuma dhayna okay beelaha khaatuma labaduba isku khaatumay hayde beelaha kale gabadh ka soo jeeda oo maxaa la dhahayay dul baahantaha iyo gabadh ka soo jeeda beelaha ma dhibaan ayaa saaxiib ahaa jaar bay haya jaar
صاحبنا way ahaayeen wadareemi kartaan dalkeen hooyo hooyooyinka Soomaaliyeed isku soo wareegaan arugu casarku isla ciyaaraan shaab meel lagu wada cabaa meel baa la wada fadhiista wadareemi kartaan dadana dhowr jeer buu xugu yimid gurigan gabadha madhibaaniyada oo xor fadhido isla sheekaysanaya guriga horti soo naayeen namxa naagta midgaanta gurigeeda ku keenay naagta midgaanta gurigeeda namxa ku keenay markaas tan warina adan hanaaf lagaadeen gabadha ka xayso gabadha dad xaqulla dina laa dhisay gabadha ka xayso anaga hanaaf lagaadeen gabadhi buu ka xistay hadana maalmo ka bacad ba hadana wuxuu ku soo arkay hadana gabadhi oo fadhida hadana wuxuu riwaalnaaya meena kugu oran midgaha gurigooda daa naa war anaga hanna aflagaadeene haaskaaga ka xayso ayada lugeeda meel aad siyada gurigeega noogu mahayban dayada ka xayso maxaa kugu dhacay xagaa anaga noo aflagaadeese mar saddexaadkii ayaa goor duhura iyadoo hadduu markii guri hortiisa iska fafadhiyaan harka Soomaaliya oo fahmi kartaa markuu harka galbihii rugmado oo harki fafadhiyaan buu yibid baan isagoo baaskoolad wata markaasuu naayaa imsa jarba ku naagtida faraha ka qaad oo ma gurigana jooga maana aleem soo kaagi wadir soo naagtada ii maayban dadka islaan ka wadaa wadada dadka islaan ka shahaadana ay haya side wadad walaalayeen ahay waan wada fadhinaa maxaa dhigo keen carurtuna wada ciyaarsaa nama midgaan baad ila fadhisanaysa halka wuxuu wala yiri halka wuxuu qaaday baa la yiri yadna xitaa war maxaa anaga midgaansanaysa war midgaan wuxuu xun baa adiga caada qaataho oo bas kala biskasa jira halkaas kaga dhigta gabadha aqdara ma aqdara lagu madelin gabadha ay ku soo wareegtay ma wax sharci ku qabtaa walaal ilaa ku samtiin islaam ku sheegtaa ii sheeg ninkii uu baxsaday ilaa hadal ma hayo marka beesha meesha degan reerka tumo reerka dulbahanta waxaan leenahay anaga hadan hay beeshi ma dhibaan wali waan inii fadhinaa weyn subayna gogosh way taala ninka gacantana laga soo galiyo anba aan diya qaadano anba aan cafino saddexdaanina wax ku fasaday sharciiga islaamka wuxuu qabo ayaan ku goona hadii jeedo la dhacayo hadii iskurgo la ku shubayo hadii la cafinayo diinta islaamka ayaan ku goona sax wala la wayna soo qabanayaa oo qabshadan bilaabaya waa mahadsantiin qof la barayigiisu ka dhiibanaya ee daxaawo soo dhiib saxaawo samsam insha Allah soo qorqoraal hadda hawsamsan hadan ku eegay insha Allah qoraal soo qor abani salaamaya qofka u horeeyay soo qabanaya haddii ilaahay naftiina u daayo sara xasan kabax ku soo noqo abaayo kol fiidiyo sad u yeelatid kabax oo ku soo noqo waye hawsamsan baan wacayna insha Allah dhaawo kabax oo ku soo noqo adigana xogaa u diidiya xan maleenaya mala xarkay ku xuyahay iga raali noqdo ee soo wada dhawaada dhamaantina intii hadduu hadal gafa iga dhacay ka raali noqdo laakiin waan ka hadlayaa kamana fadhisanayo horana waa inuu ugu sheegay ma fahanteen waxaan caayayo iyo waxaan aflagaadinay ma laakiin waan soo gudbinaya wixii la soo dhaway waay anuu waxaan ahay muraayada beesha gabay halkan u fadhida markay dhibaato ku dhacday reerkooda ka soo hadashay waan ka hadlayaa jifjifi yar reerna waan u kala saaray inuu weli wuxuu yahay waay hadan gabadh gabooyay ahay digabooy oo lama wada qosan gabooy oo lama wada dhibaatsan laakiin waxaan abaaraya beeshi markaa gabadh ku soo jeeday amba wiilku ku soo jeeday amba qofka dhibta haysta ka soo jeeday mala socotaan marka aad baan igi salaamayaa insha Allah waad mahadsan tihiin way soo wada qabanayaa insha Allah ilaahay idinkiisa kama qaba haye waay waan ku soo qabtay walaalo is qabso kalsoonidu waa yaa qabso walaal qabso dawaan ku soo qabtay walaal qabso dadka kala jaan hasiina digare kalsoonida waa qabsan weyday qofka ku xigan soo qabanaya anaga waxaan rabnaa dawladda bulad ninka reer la saano oo gabadha kibirka ku dilay yaa la cafin diintu wax naf walay baa calaash nafti gooday naf qofki nafti leeyo nafti baa loo dilayaa waan filayaa ki dhig jara dhig baa loo dilayaa ya xasan diinta islaamku qabto laakiin soomaali baan nahay mana gudigaana oo magaranaysa ila waad sheekadinine anagu midgamanihiin ninkii xun baan midigaan ahay waa magac adiga noo bixisa aniga baa jiibana inii bixino dhabada baa inii bixino qariyadan inii bixino jaaliidadan inii bixino intaas oo anaga waxaan inii bixino xubmo warbaas ku haysan milay ma fahmisa marka waxa weeye waa hadii aad islaamka la keenay weeyaan kalsoonida orod buu ku baxay waayay qofka ku xigan siinayna wax laga yaabo gacanta kaga dhacday waayay qofka ku xigan jiinayna waxaan ka hadlaynaa anaga dawladda Soomaaliya ee magarin oo farayna soo dhaw UK tay soo dhaw fosil ina mursal in the house Allah waraanu af ingiriis ma qana Soomaali ma taqaanta Soomaali ku hadlaad dhaala haye maxad maxaa soo qabatay haye arintan aan ka hadlay inuu reebud laan baa ka iska dhaaf wala hadla arinte haye barka hadal soo maxaa maxaa qallay ma ku bartay bulad
jabar naagu gaartay bare naagu gaay aad bay idin salaamaya insha allah fosiya waa u qorneyd wallahi bilaahi kala waa kacabsa qof dumar ay haddana ahayd haddana mawjide waxaan soo qabanaynaa umal khayr maxamed umal khayr maxamuud umal khayr maxamuud baan soo qabanaynaa insha allah umal khayr maxamuud baan soo qabanaynaa hadday qabsato nin miya mise waa gabar may gabar asalaamu calaykum telefoonka iska soo hagaaji hadii xariga dhegaha kugu jira xariga dhegaha iska saar hadduuna kugu jirina gashaba mafahante waxa weye jaaniska qof ugu yar baan siinayaa qabo haddii qaban weyda qofka ku xigan siinayna jaaniska foosiya kale foosiya caaqil ayaa qoran qabo foosiya caaqil maa ku qoran ka gaarsii insha allah eedax waxaan sugaynaa xaawa foosiya caaqil waxay taabatay siida waxaan u malaynayaa inay magaranaysaayay inay magaranaysaayay fahansaneyn waxa u qoran kana kaltuun ku aadi walaale kor fiidiyo ma lihid soo qabo hay haye ma maanta cali jaama ya qabso haye 1 daqiiqo wan jarjaray aanu ma kilo wana wax salaamay xamdi ay haye arrinkan aad ka hadlayso caawa waan arkay qoraalka aad soo qortay beesha gabooye iyo dadka kale ee dee lamidkaaba in lagu xadgudbo oo dadkooda shacabka in waxba haysan dhibaato loo gaystira waa arrin runtii cabka arkoonaya laakiin waxaan rajaynayaa insha allah in ay sida ay uga hadlayaan uga dagaalamayaan ay dhalowda mar keliya ka gudbaan waxaa ku fidinaya maanta ما قصدي ما يا اخي احنا ثاني في اوكي اوكي اكو شو عليو هذا ما مقصا ها هذا شو عاد معها وقتها وش walaal waxa weeye arrinkan iyo inantan iyo dadka kale ee di ka horreeyay wax loo geystayba wallaahi ma qurux badna soomaali baana ceeb ku tahay dhammaanteedba sax waxa weeye ummad soomaaliyeed oo diir iyo diin iyo dalba uu ka dhexeeyo in ay maanta dayagu ay is eegtaan oo ayagii ay isreebaan ma aha mana qurux badna insha allah waxaan rajaynayaa in laga gudbo oo waxaan mar keliya soomaali ay ka ilbaxdo ay mar kasta ku soo celcelinayaan ee maalin kasta dhacaya kofisigan dhacaya maalin kasta sax weliba reer budlayn kuma jiraan soomaalida inta kale reer budlayn keliya odhan mayna waxa weye waxaan soomaali o dhan baa hadda meel kale wax laga kursadama jira adi xaggee kasoo jeedaa bo waado raaliya maaniga anigu buhodlen kasoo jeeda waa lagu raxay agee buhodle buhodle weli maad aragtay khaatima gabadh lagu kursanaya anuma aragtay baraha bulshada kuma arag de kufsiga budlayn un ma ahay soomaali o dhan baa weligeed is kursanaysay baeg maya walaala weligeed leed bala soo kufsanaya rag baa xitaa xamar lagu kufsanaye laakiin ayaamahan dambe meesha ku badanta iyagu ma qabsamaa marka inay ka cabsta dimen ma soo dhawa makasta oo cambaarayaan hadday ay kufsadaan iyo haddayna kufsan ba waayo waxa weeye dahablaheena inaan dhibaato u geysanno maaha okay okay maadaama buu hodle kasoo jeedid khaatumaataan filayaa gabadha lagu dilay lascaanood kibirka lagu dilay iyo midgaan baatay inan gabadheeda iyo kuu imana kuusoo wareegin kibirka loogu dilay maxaad fari lahayd beesha cambaar maamulka meesha ka jira
waxaan fari lahaa in arrinkaas ay wax ka qabtaan oo ay dadka dhibanaha ah ee dadkoodii la laayay maanta ay meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, in wax laga qabto qofka qofka dilay bini aadanka aan dhiiggiisii dhaldhayarsano ciyaar ciyaar dadka maalin kasta lagu dhammaynaya si waayeeliba ku jirto looga arrinkaa waxa weeye ay u galaan hadii dhibaato dhacda in dhibaato kale lagu la qabadsiiyana maa walaal qurxe waxaa fiican haddii dhibaato dhacda in dhibaatadii xal laga gaaray ee aan wax dambe intaa kasii badanin. Waad mahadsantahay walaal. Waxaa jirtay xitaa kufsi kale ka horreeyey ee bishii ramadaan ka dambeysay, waxaa jirtay gabadh iyadana reer qaaqacyood ahayd oo madhibaan ahayd oo iyadana la kufsaday. Wax markaa reerkaas reer keliya madhibaanka ugu kulkulu buu ahaa, reerka ugu geesisana weeyaan waa reerka Fulbeer la dhaho, Fulbeer Maxamed, ee waa laf madhibaanka ka tirsan. Laakiin waa ragga markaa ay yaqaanaan u jarteenka waxaan kuri jilbaha isku asteen isku taariikhda yihiino laleeyahay xitaa islaam baa naas soo wada siisay. Markaa waxay sameeyeen gabadhii marka laga kufsaday waxay dhahen anagu ma dacmoolayno, magarse gabadh la kufsadaa gabadh la kufsaday leedahay si kasta waa loo galay boolis, waxaan anagu cabsanayna male baa jir gabadh la kufsada gabadh la kufsaday leedahay cashan raggaas waa rag geesiyiina dadku iskuma wada jiraan ma fahmi. Waxaa la sameeyey gabadh la kufsada gabadh la kufsaday leedahay baa la yiri, ayada laba wiig kasoo wareegin laba wiig ayaa ninkii wax kufsaday inaadeerti rumiga la kufsaday isku tuur isku tuur bay noqotay. Markaa waxaan leeyahay ragga hadda kufsigan hadda garowa ka dhacay imaada reer dowladdu way naga aamustay, shacabki way naga aamusay, odayaashu way naga aamuseen, hay-adihii xaquuq islaamka yaa wata imaadaradooda iyo ehelkooda baa wata way naga aamuseen, askarti way siidaysa waad aragta lamin dhiinnimo la soo qabanayo naag la kufsada naag la kufsada leedahay hayna la mariya markaa waddanka kasoo qaxa taasaan leeyahay insha allah. Reer waa reer garow. Aad baan ku salaamayay walaal, xaq u shee darsan maya walaal, anigu intaan baa kusoo gabagabeyna waan salaamayaa dhammaantii masaasaid. Aad baa u mahadsantahay, thank you walaal. Aad baa u mahadsantihiin soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan walaalahayga soomaaliyeed, waynu soo wada qabqabanayaa qof laba reygiisiiya dadka magaranaysaayay aqliga saaxiibka la ah dadka wanaagsan dadka dulmiga diidaya dadka magaranaysaa diidaya walaalahayna soomaaliyeed maalin kasta la kufsanayo la dhibaataynayo soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada haysa usoo kala horreyseen baan rabaa inay inii soo kala qabto dib baan ugu noqonayaa. Waayo cadaalad baan rabaa, cadaalad baan ka hadlaynaa, cadaalad dumarkeena habeena soomaaliyeed helaan mana cadaalad baa markaa inagu magaranaysaay insha allah inigu soo qabqabanaya haddii ilaahay naftiinoo daayo. Waynikaas sheergaraya sheergaraya anigoona caytamin cidna waxba u geysanin walaalahay soomaaliyeed iga xanaaqeen anigana aan iskululaynin ayaa si fiican afkaar leh u wada hadlaynaa mana ka hadhayo mana ka aamusayo inta kalena meel kastay soomaali gashaba waan la gelayaa waan la ahayne marka dhibka reerka igu yimaada runtan ka sheegaya baalahan ka fadhaya oo soo fadhiisanaya haddii dowladdu degda waxay uga qabowday hadal kursi naag la kursada naag la kursaday leedaa leh naadeerti raadso saddexda naagood labada naagood oo wax soo shirqoolayna waxa weeye ayaga laftigooda wax laga bilaabo ayaga laftigooda naaga wax soo shirqoolay iyaga laftigooda laga bilaabo ayna ahayn weyade buur rag maanba nin bay qaawanta soo dhow faada soo dhow faad baa ku qoran. Halo, salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Aan ballay kashada aan ku arkay aan ballay aan bay igadeen madowga waan ka waa ka caalay farba iga taagan meel madow walaal aanu baa rabina walaal aanu baa rabina la yarkin ma faad sax wayna sarirtay meelas kaga qabade waa ku kaas ama ka marka madow ka wada dhigay maray gudday baa horta yar runtii anigu waxa aw brand brand buu ku saabsan yar runtii baa ha dhiig ay qaaday ha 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 walaal dhiig ay qaaday hada wani ba ragganta maadarada ah oo yaadi ma bal hada shi bal maxaad dhigi doontaa walaal horta aan ka dhexgalay horta xaqiiqda isu ka sheege horta anigu nin Puntland anigu run ahaantii nin Puntland rabaan hay balse hase ahaatee anigu nin gabooye abaan hay ma fahantay aada wey markaa gabooyaha Puntland jooga waxa weeye kuwa kaalkacyo unbaa iniga wanaagsan baa inila yahay maadaama nin Puntland oo beesha gabooye kasoo jeeda waxaan umalaynayaa beesha hadda wax laga kufsaday inaad kasoo jeedidba haye qof kasta qofkiisa waxuu qabta moogtahay qof kasta qofkiisa buu garabsadaa hase ahaatee haddii anigu garab iyo weyne waa inaan nala soo gurmado waa xaq saase ahaatee
walaal waa run waan fahmayaa, balse hase yaatee ummadda reer Puntland gaar ahaan reer Gabooye horta run ahaantii aad bay u fiican yihiin. Bulshada qaabka nidaamka ay ula dhaqmayaan aad bay u fiican yihiin. dowladda Puntland maadaamaad kasoo jeedo nin Puntlandara aa tahay gabadha la kursaday inaad gabadhinaadeer tahay tolka ee jiidhkaaga ay tahay maxaad u faraysaa baraha bulshada aad u faraysaa caawa ku jirta intii ku daawanaysa dowladdaadi maxaad faraysaa kaamistoka gaabsatay walaal sideeda hadal badan ahaan ma buuxsho. Anagu si kastaan u daldalano muhiimaddu waxa weeye in waxna loo qabto si kastaan khadka ka googo'aya waa yahay walaalayaal, waa inagu soo socon doona insha allah barnaamijkeena waa yahay maqal ma jiro deganbatimbawayna wada salaamayaa soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Calaykum asalaam Faysa Cabdullaahi, soo wada dhawaada bal isoo qababay tir nawaal kalkacal waa ii baraha bulshada intan ku jiray aan arkay galgacal wax la dhaho ya walaalayaal ila walaala baxa magacayga ya aad soo dhow assalaamu alaykum ma maqasha halo si wanaagsan walaala qaalin fiican tahay alxamdulillah soo dhow alxamdulillah andawe walaala qaali adigii dhagaan abaay adigii dhagaan ku dhaw adigii dhagaan ku dhaw adigii dhagaan ha walaa soo qaado gasho soo qaado gasho walaal ana inta soo qaado gasho soo qaado adigii soo qaado adigii soo qaado walaal ku gacal baa ku qoray kuma gacabaad ma wari ama sunna hadii ku gacal ina walaal ku gacal ma saantay baa ku yahay ma soo qaatay walaalo ma maqlisa ha haddu sax yahay baayo soo dhawow waxaan ka hadalnay kufsi iyo madrasa dil ka dhacay beelaha madrasa Gabooye waliba ma dhibaanka ruka loo geystay saad u aragtaa kufsigaas maxaad faraysaa dadka walaalaheen waxa la dhibaataynaya hablaha soomaaliyeed iyo maanta dowladda Puntland maanta hablihii hore xitaa beelaha kale kasoo jeeda waa loo soo qabtay waa loo xidhay laakiin kuwan aan laga eegin aan qashan loo nixin aan loo xidhin walaal qaali horta aad baan u dhaleecaynaya in gabar soomaaliyeed la kursado waa sharaf dara raga soomaaliyeed u soo hoyadkii weyaan ka u dhee aad baan uga xumahay hablaha soomaaliyeed galkacay lagu bahdiliyay Puntland oo dhan marka walaala qaalay inantan Gabooyena wallahi walaal aad baan uga xumeeyaa in xaqeedii xuquuqdeedii hesho dadkii kursaday loo soo qabtay aad baan u jeclahay aad weyn aad baa u mahadsantay walaashay tankii nadiga mudan walaala qaalay ayaa sharafay aad baa u mahadsantay waayahay wiilka dood ayaan qabaa waayahay dood dheer ayaan qabaa Cabdixakiin ayaa u qoran waayahay doodan qabtid bulshada horyaa muslimiin ilaahay qaaday dood dheer baan qabaa buur هيا عوقع عبد الحكيم وقبوع عبد الحكيم تريقو تريسو تريقو
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حمدي وكل سلام ورحمة الله وبركاته. وكاك على بو صوصو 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 وين dadka kala wax loo qabanayo taasa fikirkaaga u gartay inaad ka hadlayso soo ba waa sax waa sidee tahayba ma sidaa ma ahan si ka duwan weeye horta waa musiibo dhacday oo waxa weeye inuu ku cusub oo u gub ah oo sanadaha dambe ee ku bilaabatay ee Puntland kaliya ma ahan meel walba Soomaaliland Puntland ee Galmudug meel walba ay ka dhacday ma garad wax yar waxaan rabaa inaan hal erey ka dhaxdo haye Soomaaliland goor ma goor lagu kufsaday waxay ka dhacday laascaano xabsiga dhaxdiisa waliba lagu kufsaday waliba iyadoo uur la lagu kufsaday xabsiga dhaxdiisa laascaano marka ma laascaano Soomaa dhigi kareyna waxa weeyeen waxa Soomaali iyo Soomaaliland adu Soomaaliland waxa u taqaana adu Soomaaliland Hargeysa buuxayna u taqaana laga yaaba laakiin qirirada Soomaaliland laascaano ya Soomaaliland waa lix gobol khaatuma ayaga marka isku fursaday baan ku leeyahay xalaaf lix hada suk ma suk boorama lagu kufsaday boorama ay ka dhacday oo lagu kufsaday dadan adigu ogeyn een aniga war badan kama hayo suk may wax dhacay waxaan ku sheegayo Hargeysa iyo Burca labadaba waa laga sheegay Hargeysa iyo Burca labadaba waa laga Boorama waa laga sheegay Laascaanood waa laga sheegay Laascaanood hadda waxa gacanta ku haya Soomaaliland maamulka Soomaaliland baa gacanta ku haya oo ka taliya ciidankooda jooga si kastaba ha ku toogeen xoogaa ku toogeen farta wax galba ku toogaa laakiin iyaga ka taliya iyagaana dhibka geystay Burca ay ka dhacday een Hargeysa ka dhacday Boorama ka dhacday afarta meelood aan ku sheegay ka dhacday suk difaac u kaadi please maya difaacadu ha difaacin meel la difaaco daa burca ku dhalata ha difaacin meel la difaaco waxa la rabaa ina ma u dhahay Soomaali Ethiopia xal uguma kufsado Soomaali Kenya xal uguma kufsado Djibouti xal uguma kufsado Soomaaliya xal uguma kufsado ina adeero xamar iyo Puntland bay baasho ka dhigaysa daaya dadka kufsanaysa oo magaranaysa ay wala maayo Soomaaliyeen kii degilaa yidhi walaal ilaa inta mishe suugaad hadda waxan ku soo gelinayaa suug waxan ku soo gelinayaa reer Soomaaliya reer Burco iyo reer Hargeysa oo ka hadlaya kufsi iyo dib loo geystay waliba wali kufsi iyo dib loo geystay wuu ka hadaa u ka hadartay qaylina suug aan isdhegaysano dadka aad ugu dhaxaysa sidii adu hadaadan guri inaad difaacdo xaq u baliyad wax xaq u leedahay gabdhaha dhamaan Soomaaliyeed suug yahay runta inaan sheego qofna kama xisanayo reer Soomaaliland aan ku dhashay anaa ku dhalay anaa hadda ka imid warniyo hablaha Soomaaliyeed ma kufsado duma kasoo inaan okaale marka suugsu wax kalaan ku haya na bal ukaade ukaade aadar bal ukaade wax kalaan ku haya anuu horta doodaan u socdo difaac laakiin waxaan u socdo horta ma iga suugta aniga waxaan u socdaa meelo badan bay ka dhacdaan ku iri siyaabo badan bay u dhacday aniga afarta waa ku keenay hadda ay tiraahdo oo ay diid tambruca iyo boorama iyo Hargeysa iyo Laascaanood afarta ka dhacday ii kaarada tiraahdo afarta baa qof ku soo gelinaya qolka ay qaaska ah baan ku soo gelinaya codadka aan ka hayno iyo waxa muqaalada aan ka haynaba waa ku soo gudbin kara ma fahanto horta okay isoo gudbin ma la ku soo taalka uga gudub waxaan ku sheegayaa dibka jira oo waxaan wax cusub waayay dadku waxaan mahayayada soo dirsaday dibkan mahayadaha wada dibkan xageeb uu ka socdaa baa la isweydiinaya maanta guud ahaan Soomaaliya haysta oo ilmaha yararka la kufsanayo oo waxa weeye maama uur la kufsanayo oo dibkan haweenka haweenkiiba haysta haweenku waa weey qaalibayna ku ahaayeen wadanka ummada Soomaaliyeed waxay ku ahaayeen waa qaali ah oo waxa weeye birmageeda oo la xaq dhowro oo la isku laayo waa goor waxa ragu isku leen jireen Soomaaliya waxay ahaayeen geel iyo gabar baa geel iyo gabar baa la isku leen jiray oo dagaal ku bilaaban jiray ma fahanta
هذا الواحد مدعنا أريته صدعيفتيه نينك دمبيك جيستي أو قبل دمبيك أو جيستي أي إمبادن أو دوديسو أو بل أي كوب أتكانا يعني نينك لسيد أيو أي دودو كو أتكانا سو مركة دم هذا واحد تري كو الله صوق قبطي ضد الله صوق قبطي وحال صوق قبطي معي حقيقي كو دمبيين معي مرين والله ما هاي ما نوع كو مصمين نوع كو مصمين ما فهم أوكي مركة دب كاتشرة واحد قبائن ويا واردين تقي بيكيهين odayaash qayb bay ka yihiin maamoyinku qayb bay ka yihiin dhalinyaraduna qayb bay ka tahay waxa weeye een gabdhihi waa la caburiyay ee gabadhu si xurriyad ah ee gurigooda deerkiisa uma keensan karto wiil ay hooyadeed barayso oo aabaheed ay barayso oo walaalkeed ay barayso oo inay shukaansato ay macnihi waa weeye ay dadka faamilka ay saa u barto oo guriga dhexdiisa ay ku shukaansanayso gabadhu xurriyad uma helayso arinta ma fahamtay wiilkiina xurriyad wiilkiina wataas waa gabadhi wiilkiina xurriyad uma helayo inuu gabadh intuu soo kaxaysto oo guriga hooyadii iyo aabihii iyo deerka intuu dhex galo ku shukaansado isaguna xurriyad uma helayo ma fahmi hadii hata ay isbartaan oo ay shukaansadaan oo ay sheekaystaan bir ka maalin wiilkaan wiil yar weeye waxbuu iskool buugtaa gabadha uu shukaansadaa een markuu u tago waalidkeed ma shaqeynayso in la siiyo la yiraahdo way jecel yihiin labada qof ha la isku daray waxa imaanaysa adeer waxa weey 10 halaadkeen 15 halaadkeen wax la midakeen fulankaas ay imaanay ma fahmta gudahan marka aanu fikir waxaan qabaa ah in dadkii oo dhan wax laga bedelo oo wiilka la yiraahdo gabar baa walaal la kula dhalatay wiilku waa inuu fikiraa in gabar la dhalatay ay walaashii tahay een sida uu gabar ugu fukaansii tagay intuu casirki u labisto walaashiina loogu soo fukaansii tagay marka waa inuu sameeyaa nidaam ah walaashii inuu baro inay waxa weeye hortiisa wax ku fukaansato oo habarta maamada horteeda wax ku fukaansanayso guriga intay biyo u dhigto wiilkii iyo gabadhii fukaansanay deerka guriga isku fukaansanay banaanka barxadda dhiganaya suuligii bay helayaan biyihii bay helayaan shaahii bay u soo shubaysaa caawo dhan jirdiin qalalan baa la fadhiyaa dhibka jira wuxuu yahay waa la dhuumanayaa jirdiin cillaa baa la tagayaa jirdiinkaas waa boor waa biyo male suuli la gala male meel lagu nafisa male wax la liqaya male caawo dhan gaajaa la isla ag fadhiyaa waa dhibta ka jira waddankii ma fahamto horta warawadankii muka waa la ilbaxay hudheen la jiro aduun baa jiro kabnaara iyo kaddii taasoo ay tahay baluka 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 ee dowlad sugurta ma inta yar aad raacso haye hal su'aal ma meesha gabdhaha aad leedahay idaarada lagu shukaansanaya calaaqay gabadhii aashan biyo ma yaalaan waxba ma yaalaan khalad ba xitaa ka dhici karay aad leedahay anigu waddankan ka imid baan kuu sheegayaa sagaalka habeennimo saacadda hadday gaadho sagaalka habeennimo hadii la arko wiil iyo gabar isma socdo waa la xidhaa sagaalka habeennimo hadday gaadho wiil iyo gabar socdo waxaana ku badbaadi karayaan oo isla habeennimada lagu soo dayn karayaa waa hadday isqabaan amba hadday isku hooyo isku aabo yihiin oo maga lago covid wax laga qoro iyo magaca isku hooyo isku aabo noqdaan wallaahi wabillaahi wallaahi inaanan been kuu sheegay walaa lagu argayso hal mar waxaan ka dhahay hal wax baan ka dhahaya sig hal wax baan kuu sheegayaa meesha aad sheegaysaa waa hargeysa hargeysana waxa ka dhacday waa isku dhaqan waaye somalilan tan ka dhacday soomaaliya kama dhicin waxaa ka dhacday somalilan ceebta watergeri baa ka dhacday waxaa ka dhacay wax aan soomaaliya inteeda kale ka dhicin oo hadda maalmahan cusub bay dhacday oo jirtaa waxaa dhacday adigu hadda waxaad ka hadashay hotele waxaa dhacday in gabdhihii yararka ahaa iyo wiilashii inta hotele la isugu geeyey haddana daraagis irbad iyo daraagis la qaato lagu sameeyey oo gabdhihii iyagoo aan wixii garanayn aqoon u lahayn oo sharaabki kiniini loogu daray oo daraagis loogu daray waxa weeyagoo qaaqaawan hudheelada banaankooda lagu soo tuuray oo culimmadu ka istaagtay baa ka dhacday horta ma garatay u kaalide u kaadhameeya sug meeshaad sug maya meesha maya meesha meesha mid kaadeen somaliland weliba siiba burco waa laga joojiyey hoteeladii calaashan aroosada xitaa marka la tubayo heesaha la daari jiray mayla socota heesa aroosada kuliya marka soo galo hal heesa iskada wax badeecada iskada wax ma hudheelada ku dhinta iskada wax balaayo suqyaal suuqa kama shaqayso mashikiliya diinta hadda ugu dhawaaniyo dad soomaali ayaa ku haysa wallahi niyo reer dudbay baatay mise reer koonfurtaasaa tanya maya dhegeyso
ما يدقيسو اه اوكي سكس ورت سيده او دفاعيسد ورت سكس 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 حمدي حمدي واحد يرسق سيده هورتا او دفاعيسد كوما دفاعان سيده ادو او دفاعيسد وي دفاع وي ابي الله طلع يا طلع وي دفاع والله يا غيري انت انا ودي سمنتي سيده روكي تعرفون لاي رسومالي لا لكن هو كان سومال لان بايت انو داي انو دنان باتين دنا يا كل لك بايت سيده لكن دايما يلين داي waayo bay sida hal dowlad aan leenahay hal hal mowqofa wadanahay hal meel ka soo jeedna taar baanahay waan is maqaanaa waan isku aftirineyna imaa yar sikirka aabaay guugi samada la wajiye geeynaya ma fahmi karta taaga inahay taaga ayaa orto orto geeyna doonayna orto wad fiicanta orto wad fiicanta sida ay u difaacaysid inay ku difaacaan iyaguna way fiicnaan lahayd oo ay ku qabtaan qodobka sug maya hay gaad dhagelin maya hay gaad dhagelin dood baan haba dhawayta dhageysanayay een ee Soomaalilandu ay wadaan oo adiga lagu jirjiray horta ma dhig ma qasta okay sug sug Soomaaliyeedana bay jirjirta maayo sax maayo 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 aniga cid gacan saari maayo cid culaysna saari maayo cid inaan xumaan ka sheego ma doonayo laakiin waxa jira baan ku sheegay hoteelada culimadu ka kaceen waxa la yiri gabdha yar yar ba sharaab waxa lagu daray dragis lagu dhibaateeyay Soomaaliland bay ka dhacday Hargeysa ka dhacday way dib jira okay ka gudubtaa taa ka gudub sorry ka gudub waxa ka hadlay waxa weeye waxyaabaha jira oo dibka cid maanta gooni ah oo magac loogu yeelay ama jidho oo hayb ah waxa ka hadlaya waa haybta waa adigu waxa ka hadlay adigu ma jidho hadda maasha Allah ma garkaaga difaacaysa waxa wadu jidhay laakiin anaga aan lagu dirin reer budle waan jecelnahay reer Soomaaliland xitaa tii soo hambaleen heesa soo qaadeen dadku way wada gashan ana Soomaaliland ka imid aniga Soomaaliland mid wada tartay Soomaaliland xidhanahay marka waa sax way aan lagu dirin dadka aan lagu dirin reerta kuluunka intii kasoo dhargeen bada wala ismoo dadkire taa ciise maxamuud ee sirriyole in aad naga qabo iyo afriitum wadad inta ka horaysa walaal waan ka xasaado waxa walaalahay gaar jeceshaa ku taageeray ataagaytid oo dad wanaagsan ah asxaabada inay ma fiican ku leedahay waxba waa xaqdooda ina farxadda la qabsatid mooyaan waxba barnaamijka dib u dhigabaan ma fahmi marka aniga ogahay jeecine inaad era u sheeg ragan hablaha Soomaaliyeed iska daaqabil xitaa hablaha Soomaaliyeed la qabsanayo maalin kasta la dhibaateynayo la dilayo dhinac laga qabsanayo dhinac laga qabsanayo dhinac laga weerarayo waxna ma garan saayni daldal la dhigayay inay gaadayna maya abba maya suk waxa yar suk xamdi horta taas cidina raali kama ahan gabdhaha Soomaaliyeed qof aqli leh ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaato qof kasto oo aqal Ilaahay siiyay diin Ilaahay siiyay raali kama ahan birmageedada iyo gabdhaha Soomaaliyeed qof kasto islaam in dib loo geysto qofna raali kama ahan laakiin haddana gooni bay waxay siiyeen gabdhuhu in gabdhaha dib loo geystaan cid raali ku ama jirto cid taageeraysa arintaasina ma jirto dabcan khaladaadka dhacayna wuxuu ka dhacay dabcan hadda sida loo badinayo oo arintu ay u socoto loo badinayo waxa jira dad badan oo qurbaha ka yimid oo loo soo celiyay oo loo keenay dhaqan celin iyo waxa weeye in nidaamka dhaqankooda la bedelo marka khalad oo wali daraagiski iyo wixii ay isticmaalayaan daraagiski iyo wixii xagga looga soo ceyriyay halkan ku isticmaalay oo khaladkaasi iyagoo daraagaysa oo cabsan uu ka dhacayo dad waxa weeye garanaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabdhuhu waxay mudnaayeen iyo waxa weeye xaaladu ay ahaan jirtay iyo gabdhuhu meeshii ka toogeen mandaqayga maqaamkii ka toogeen ummada Soomaaliyeed aan garanaynin buurta inta badan hadda waxa u dhacaysa arintu inay sameeyaan dibkaan cid walba ay u geysanayaan oo aynan hayb u yeelin oo aynan magac u yeelin oo aynan qabiil u yeelin ee ay u sameeyaan ee suksuk aadame suksuk aanabeeyo ay u sameeyaan suksuk wax yar may waa ku sii barnaamijka inta badan anaga ah leh adiguna wax yar baaleeda isku day xamdi suk adu wax yar baaleeda inta badan way soo gabagabeenay in dadka khaladka marka uu ka dhacayo oo ah dadka cabsan oo daraagiska ah ee oo dadkaas cabsan oo daraagiska
dhageyso in in loo qabto la yiraahdo reer Puntland ba arintaas masuul ka ah ama reer Soomaaliland ba ka ah ama reer Galmudug ama reer Hebel ba ka ah aniga uma arko wax sax uma arko wax khald aan u arkaa waxay arintaas tahay waa dad daraagis oo cabsan dadka daraagiska waxay u baahan yihiin in la wacdiyo in la wacyi geliyo in si gooni ah loo wada istaago oo fiiro gooni ah loo wada yeesho ma aha laakiin in hayb ay u saartay waxaan ka cabsanayaa barnaamijka ay nimanka reer Puntland nimanka reer Puntland khald ka sameeyay loo sheego in ay ka leexatid oo aad aardid ama nimanka reer Soomaaliland ama nimanka reer Galmudug ha oran sidaas waxa tiraahdaa dadka cusub oo khaladka aan dhici jirin oo aan ka dhici jirin oo ka dhici jirin aan ka dhici jirin dagaysa dagaysa dhaamde wallahi bilaa ma jeclina anuu ay tomaan baa maya maya kuma dareen fabalada kala Soomaaliya ku soo marmarsoone meeshii baasho ka qorsantay waa halkaage orod maxaa la dhahay ragaaga la soo tali inamada yar baa xisin hadii xisin waalid ma dhalin dowlad ma jirto diin meesha lagu ma dhaqdo dad islaam ah ma nihi lama qaban karo xakamaynta may Puntland may Puntland Puntland may Puntland horta gobolada Soomaaliya maanta gobolada Soomaaliya markii xamdi daacad loo hadlayo gobolada Soomaaliya markii maanta daacad loo hadlayo xagga diinta iyo xagga dhaqanka ba Puntland meesha ugu xoogga badan waa Puntland waxa ka dhacday in la diido showyo ay dadku u dhashay reer Puntland ay wadeen baa loo diiday show in lagu qabto oo heeso iyo naaga timan qaawin iyo naago goonooyin qaba ay theater soo istaagaan oo ay ka heesaan baa Puntland laga diiday oo dadku u dhashay ah oo reer Puntland baa laga diiday wacyi gelin suk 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 may wax ka tacab may wax ka tacadayntoodan may sugsug wax ka tacadayntoodan ku keenay wax ka tacadayntooda aan ku jiraa baan ku keenaya Puntland waxaan ku jiraa meesha ugu adag hadii liyaado xagga dhaqanka iyo xagga diinta islaamka sug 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 maya sug de madaxii ku xanuunay madaxii ku xanuunay waxa la raaxay inaad qaadato xamishid wax lagu sheegayo ama cadayntooda aad dalbatid qolka khaaska baan kugu soo shubayaa waxaan kuu sheegayo wax walba aan ku dhaca cadayntooda meeshaad khaaska baan kuu soo gelinay okay waxa kaga baxaya maadaama aad tiri dad badan baa waxa way hadlaya inkastoo aan rabay inaan xoga arintaas doodeed aan si fiican uga hadlo haddana waa meesha kaliya oo dhaqanka iyo diinta ugu adag laakiin khald baa dhacay khaladka dhacay baa wuxuu yahay waxa wadanka ku soo batay oo aad ugu soo badanaya wiilal yar yar oo la soo dhaqan celiyay oo daraagiskii xagga looga soo kixiyay wali isticmaalaya wada okay khaladka ka imaanaya iyaga ha waajib bay nagu tahay in la ku canaanto in la ku caayaxta waa ogola sababtoo ah waxa naga dhaxdayeed ka yimid wuxuu doonaan ha ahaade intay doonaan sug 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 ma hal ma hal kelmad hal kelmad wax yarba igu haray wax yarba igu haray mar walba iga joojinaysa okay waati weyn ugu tahay ma in la yiraahdo wixii waxa weeye isceshada calaay taalday isceshada waa wax waa caadi wax wax khaldan ma waxa weeye dadkiina ama cabtay haadeen ama khalad sameey laakiin waxaan ku sheegayaa inay arintani ahayn arin ku qoto dheer ama ku saleysan Puntlander Puntlander ah aysan ahayn wax ku macni waxa dabcan waxa uu dhoran karaa waa reer ingiriis waxa inoo yimid ama waa reer faransiis waxa inoo yimid oo khaladka sameynaya reer bidal lama oran karo ma fahanto horta barniyo shii ee reer baa wuxuu xodee kaatay bisinkii sanig sanad haddii adda korna adda korna waxa ay u tiri adda korna waxa ay u tiri daayir cala soo yado maxay isku tiin een ma qala xusuusatid een waxaan hadashay isug kan hadle aye ku tufay dhageyso ila ma ku dhalla bi amaan si reer kaagi aan wax ay ku tufay dhageyso aye imana istaakin kirtid intan hadlay aye ku dhageysanaya way meesha hablaha maadiradiin ah aad ku kufsanaysaa oo aad ku dilaysaa oo aad ku dhacaysaa ma gabadhaad iyo steenbad ku deynaysaa lambarka qodobka koobaad waa kaas ma fahmaysaa nabad waad haysataan horumar waa gaadheen waan idinku hambalyeynaynaa 20 sano waan idinku hambalyeynaa laakiin waxaad balaayad hoosta ka qabtaan ragina reer Puntland siiba 180 baa fiican ee 20 inaba xun oo intee badda iska galeen ma garanaysaa kaluunka iska socday ma fahmi kartaa een iyo 4 xildhibaanada iyo wasiirada adeerada oo ah wax nool baa jooga wax nool baa jooga ma la oran karaa meesha wax nool baa meesha jooga ma la oran karaa adan taawra wax nool baa ku nooleeyaa la yiri odayaasha Soomaalida waxay odayaasha habluhu ugu hordiyaan shan iyo jirka ugu gursanayaan haddii aan naf laga waayo chaad inta soo cuno u soo muruqaamo kaluun soo cuno ma garasa xeebadka ayaa ma soo joogo soo ilbaxo ayuu wuxuu imanayaa markaas habluhu yaraa kula boodaya baashi warnimo iyo inta dib isku ku noqotaan reer Puntland
سمعت بالذين ذلك كله صومال نما تجعله كل سنة بتيه رضى فرقة إني شيء لكن لو بريح عن دم بوا ينجا بريقة بعشي بعشي ما في وينجا كشيء خيوي كبا قصص قرصان إسلام وحن أركي والله إسلام جبويه سجاش نشتغل في صدور الصبح اللوك ستر بعض بلد بوفاتك كده بوفاتك ما أنت عن قرينا نعبد ورني ما يهوم ما ذي رجاله ويجي هرسان إني شيء لو بوي كهر ننتا مركل قصص تن ننتي كهرسي والله إنك ما دي بعنا إهاي أو محل ده كولبير محمد ورجع كل دارنا واحد دقيه وحيد حق حيد قال هرجل الطولي واحد قال يقال قعية بلوكاس ور أنت إنا ما كوش غبي هنا تبدعون إذا لما كولبير عن هاي واسمع عنا مشارتينكا وحن أنا قد دولة وديسنا نملك وحيد البدعون نملك كبر لك كوش ذا كبر لك كوش ذي نلا هل ويل سكون كوش ورجع بنيكي واحد كوش ذي ولا شيء إن هذا يرترم ولا صار كوش أطول أطول ما بعد رجل هذا المحرقين يصدق لنا وحق في صدي قبيل كان إمك أكهرلي وحراس كان أنا جاه مالك له بهرادين صومال نمك كالي جبوي نمك كالي مديبان نمك كالي محمد نمك كالي إلا كيف رصوصين وحلاه نما يهو لعك بشقي أنا جاي مك حلق بعدك ما تشوق عن أنت بودي ماشى إمك إذا أنت لقوك في صدي هذه الديو مجرد إيرك الحرك بيجرا الحرك كنا ذيك لكن وحلاه لعك بشقي سائم مع الرجال la yarada la lusha dawladda laftigeeda la lusha aw u himaayna soomaaliyeed walaashina qabsade ragga meel halsa la taa أنا قال شيء نكيسي نين مضحة وأنا قال مضحة نقول سر أيه أو نقول قال سب نقول شيء كأقول قال سب ندري أيه وخير كان نكيسي وكذا قاعد يجيب لي ويقولي بشيت مهي أو مجرد ساي قال عيد حيل مرة يبرح بقى طرفين بشين يقول أقول شر ما هو أقول قرب ثاني ما بعدي مرة على كل حال وحنا لا يغير ك مجرد سب ما شرتير الأيامي وأفرسو عشان يأكل صدي وحوي وغير ك عيسى هلا اسم محمد أهذا يا قصدي وعيسى محمد يا قصدي إن أنت مجرد سعيد أنت ما شايف وعيسى محمد هذا إن أنت جوايا يا قصدي بيم بزك بيم بزك بيم بزك بيم بزك بيم بزك بيم بزك إن أنت بعاد هاي ثم عشا أنا صدق بهاي يومي وقاعد أنا ما شاء وأتاك بيرسون وأتاك بيرسون عاق وأتاك وأضيف أنت الحد لسي وحد كنت في سجوار الله سيدنا وياك سجوار الله ما هم يشيل ثم كم يكين يان فطبعا أنت سألف روي أنا ما غير كنت بتشاص يان ما قرن ساي نيجي تلقى يقانو إما غير هو نقول درو ولا هاي قصة مالية باش حركة إيه حركة سيدنا نعاء حركة زي باش تقول ما ذهب ما كعاد بنقول سلام يا غير كاس إن شاء الله لا إذن كيس فرين وفر هاي سأكيني ما قال هذا ما أنت يدري لسي ما أنت يدري لسي أنت يدري لسي أنا ترى أقول سلام يا إما قبضت إما قبضت إما قبضت وحي أنت قاعد على درمة هاي قبل بيرها ما نبيان كسر كده هذا كان غوري وحاتري وحن أركي هذا كذا علشان غيرها سن نهار قبل اللي كسر يوم علشان سوى نوايا سي وحنا وما قبريو ها هذا كان غوري صح استك جوابي وحوي حبلي مشارتين كعمرك اللي كسر تلفزيون اللي ربك صح وقدر وقدر إن هاي اللي وصلنا كده بقولتلي إن حال ده هاي بولس ولا شقيني دولة دي بدنا كايد ندي وقتها إن أنت عشاء كيس كده وبلقى ورجيه كالكعية وحلقية جروي بالورر يبصاصه صح وياه قبلا غير خرطوية لما دي بانك سوتشي ده سبب ما الدولة ده قبلا سبب ما يقع مست هاي الإسلام هو اللي ودناني ناركية أسكن قبلا قبلا ريال كولبير أرتا قبلا ريال كولبير ولا نيرها قبلا ريال كولبير ولا نيرها ولا نيره دلعي ونصف كاي ونصف كدلعي ريو كل بردريس بانو لهاي عريف بانو لهاي صاحب بانو لهاي آدي آدي دان سودونا ريو رجل ريو كل بير وريرك الدجان كا سب ولا لا سب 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 حمد سب ولا لا أرتا وانمن وانمن أنا ندعي عن وضع لهاي قط يا كرام عن وضع لهاي سب هذا سوغرتا حبط لغوب دحايس حبط هيل يهو بو اسكول انا انا اس غرب تاغن اوكي وانا من لا ديرا لا ديرا دلي اوكي هرتا انو غبا داما مقل حدل اد شيكتي او حدا عاو اكل ليسيد او ريكول بيرا او عليه هي وها وي وا لا كفسد هرتا انو غبا دا ولي وركيدا مقل عاو هادلكاغاس ايغو ريه
inay cusub tahay arintaasina waa laga yaabaa oo ay wali cusaybkii ay iyadoo waxa weeye wali saaran daawaha adigu aad degdeg uga soo dejisayna waa laga yaabaa oo haro hawsheeda kulli aan dibka ogaan doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaan Puntland wax la kala saarsaaro oo waxa weeye reer la kala yara heerka aad sheegaysid waa laga yaabaa muse dheeriyada waqooyi degan in cag lagu hayo ama waxa weeye luxujeeyo ama la gumaysto waa laga yaabaa muse dheeriyada waqooyi degan waa laga yaabaa. Laakiin anaga nimanka nala degan sugorta hadda maya sugde caawo dhan baa waday horta intaan dhamaysta iyo intaan dhamaysta de annaga nimankaan la degan oo Kulbeer iyo raad yare iyo Kulbeer iyo nimankaan la degan annaga oo aan ku sheegayo waxa weeye reerogle reer raad yare reer Kulbeer nimanka aan ku tirinayo waa niman madax ah oo quud iyo qaaraan iyo waxa weeye hil iyo xooba nala garab taagan oo reer Buundaan ka mid aysan u kaado walaal u kaade sugde hadda maxay lacagta ku heleen tabayl maya de lacagta hubka maxay ku heleen sugde xamde maxay hubka lacagta iyo qiimaha iyo sharafta aan ku sheegayo ku heleen waa dad nala siman oo dadka la siman oo aan ka soconayn hadda aad u sida uga soocaysid ama aad u yeesaysid ama aad u leedahay iyaga ma wax loo qabto ma ahan way ka duwan yihiin wayna ka balaaqa dheer yihiin adigu macni day waxa kugu qafilan Hargeysa ee burca ka timid moogta dhibka Hargeysa ee burca ku haysta waa wax u qabtaa aan dhamaysto may masar khaasan bay ahaayeen sidii ku sharxamada ku sheegaysay gabadh baa goobti ku dhimatay adeerkay waa ku dhaawacmay islaan kale way ku dhaawacmatay arrinta facebook gaana kaga hadlay waxa weeye askar bayna nimanku ahaayeen sir khaasan laakiin isla daqiiqadii isla habeenkii isla subaxii qorigiiba ma saaray adeerkay qorigii xabada waxa leedahay dhageyso waxa tir waligay dhibna loo kuma geysan sug waligay dhib qorigii iyo kabti tibuurka hayo koofiyadii waa kala hadlay ayaa subaxii station ka arbay sidii markan geeyna waala qorigii waxbu ku qoray wax kasta lambar ku leey waana la soo qabtay ragii waana la xukuma ma faadi way gaadir jir way sagaadir midna jarmal jooga sugde midna ingiriiska jooga sug midna ingiriisku jooga midna jarmal ku jooga ayaa wax ka qabtay maxaa laga qabtay dhibkii ay geysteen cidna wax kama qabsan gabdhaha ku sadeen sug waa laga qabtay reerku magbay qaateen sidii markii dabaaru la hadlay reerku magbay qaateen waxa way wixii waa lagu shiri salaahan ragan gabadha ku sadeey war miya waana nabaday soo ragan gabadha ku sadeey ya amba waa la cafi amba waa loo dili amba waa loo garbaashin ee inuu baraki keenay soo xira bal ninkan imba ay horta ka war dhicin horta degdegin horta yaan war ka tagin oo midyaan ma taasi gabadhayda jaar uma tahay xaqada loogu dhigay kibirka soo qabta ninkii horta yaan war ka tagin horta xamdi qof weyn baa tahay dad badan baan kugu xiray yaan war ka tagin horta degdegin yaa war ka tagin adigu waxa la rabaa inaad wax dhaydid lama rabo inaad adigu dab sii shidid dab inaad sii hurisid lama doonayo waxa la doonayaa inaad wax dhaydid waxaan kuu sheegay reerka aad ka hadashay oo reer Kulbeera oo reer Horogle oo reer Raad Yara meesha ay degan yihiin oo ay Puntland ay degan yihiin Puntland bay degan reeraha aan kuu tirinayo reer Horogle reer Raad Yara nimankaas meeshaasay degan yihiin magac iyo sumcad iyo sharaf bay ku leeyihiin qiime galbay ka yihiin xubin sare ka yihiin magac bay ku leeyihiin ismay ku leeyihiin odayaal bay ku leeyihiin duuba bay ku leeyihiin sugde waa dadkaan tirsano waa reerka inigoo dhan ma jirtaan oo dhasa uga kaastaa sida fash aad uga kaastaa weeyaan ku beerka ma fahantay markaan nin wala soo ognahay aad baa kuu salaamayaa ma fahantay madaxa aad ka xisay siyaasad kama hadlay Soomaaliland iyo Soomaaliya kama hadlay kufsiga hablaha Soomaaliyeed baan ka hadlayay waxa weeye reerkaaga adoo difaacaya reer kala doonta afka ingiriiska ku tugtid taana waa kaad diiday nin alma jirteeniya aad baa kuu salaamayaa inaad hablaha kusha ma jirtaya ka taa ishe marka hore aan kuu sheegayaa dhageyso waa talo ku sheegay laakiin waan hal baan kugula dardaarmayaa yaa war ka tagin barnaamijka awoodid ha ahaada barnaamij guud
meel ada ku dhigsatay ama magac ku dhigsatid waxba kuma suurta galayaan waxa way gabadha hadda ka hadashay arinteedana sug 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 maya sug maya sug arooskii markay marka hablihii la yiri waa tig baa qaaday tig amba bachaas saa u taqantay amba kurkuri ee magaranaya saldhigii sorry maxaa dhahaa meeshii istabtii baa la dhaafa waa yahay haday dawladdu isticto istabtii miyeyna bachaas kan lambar lahayn ka qoray miyuuna buug lahayn miyuuna liisan qofkan lahayn waxba laga qorna waa sheeko shaqo la waday ogyahay waa la dhaafiyay askarti gabadhii markii shan daqiiqo muddo shan daqiiqo in la markii la sii waday baa la yiri ayaa gabadhii laga dejiyay baabuurka maxaa dhahaa bachaaskii saddex nin ayaa oodi meesha muskiga kasoo kacay baa yiri ayay ciladaha saddexdii nin baa qabsaday qayladeedii xag markaa gabadha baraha bulshada la soo dhiga waad arkay sawirkeeda beeshkeyda cabdig laga caliyo jiweel ba u dhex yaalla cunaha wata xagiga laga kaxda waxaa la doonaya maadaama la qabsaday saddex nin u tageen ina la dilo ayna sheegin mayla socotaan gabadhii ilaahay baa magaranaysaa inteedii ka dhigin waxaa maqlay qayladeedii iyo uhinteedii waxaa maqlay oladii dabayl baa wada halka soo qaado adigu askarta say sheegayso dabayl baa codka soo qaado waan maqlay uhintii askartii baa yaacday markay meeshii askarta tagtay waa wareysata qolamaata ciise maxamed horow dhaqaaq qolamaata ciise maxamed horow dhaqaaq qolamaata ciise maxamed saddexdii nina wax kursada waa saddex ninoo jaar yihiin waa saddex ninoo isku jifa waa saddex ninoo isku qabiila sidii baa lagu sii daayay labadii hablooda wax shirqoolay iyo ninkii tigta laga kiraystay oo waday ma fahmitaan ayay askarta soo qabatay waxda kuwii baa ilaa hadda xidhan wax maxaa la dhahay nimanka dawladdii waa loo tegay waa loo sheegay gabadhii waa istisho waxay doonaysay inay istisho sunbay cabtay dakhtarka weyn baa oo magaran saygaro waa lagaga soo latajiyey way og tahay dawladdiiyo dhakhaatiirti iyo wax kastaba hay-adda xaquuq islaamka u dooda magaranaysaa way ogta hor joogta garow maxaa la dhahay wasiiradda hadda eeg wasiiradda caafimaadka ku haweenka way og tahay oo waa magaranaysaa waa loo sheegaa maxaa laakiin wax loogu qaban culummadii way og tahay odayaashii dhaqameedkii way ogyihin maxaa wax loogu qaban laayahay maxay telefishinada uga hadli laayihin maxay dadku u magaranaysaayeen maa dareemi kartaa waa la yasaya yasitaan baa jira dawladdana yasitaan baa ka jira culammada yasitaan baa ka jira hay-adihii inaadeerkii baa wada ta askariga waayo sida isha inaadeerkii waxaan ku cadday aniga waankaaga baxaya hadda saddexdii wiil casarkii marka tahay kubadda koox iyo tiintiim ay leeyihiin bay usoo ciyaaraan meesha kubadday tagaa oo lagu soo arkaa maalin kasta waa yahay adeegiiba walaashaayo hortaada lagu kufsaday sharciina yaro khayrkaaga jaarkaaga u kufsaday oo haddana ka waran hortaada marmaraya mayna dadkaaba dhibaanka damiir xumo dhinacna waa ka damiir xumo dhinacna waa dad nasab aho weli dawladd iyo dadkibay ka warsugayaan marka niyo dadka saasaati arrintiin hadda waan kuu sheegay bal wax ka dheh dawladdaada may hal wax baan kuu soo koobay horta baadilka aad sheegtay iyo waxa weeye dadkaas dhibka aad leedahay waa lagu hayaa horta ma jiro taasaan ku xaqiijinay waxaan ku xaqiijinayaa inaan meeshaas kala sarreyni ka jirin wax kala sarreyn la yidhaahdaa arrinta leya kala sarreyn meeshaas kama jirto ma garad meeshaas waa loo simeeya cadaalad baa taalla waa loo simeeya wixii dembi geysta dembigooda waa lagu qaadayaa waa laga yaabaa in waxyaaba laaluushi ay iska dhacaan way dhacdaa adduunko dhan bay ka dhacdaa ma ahan hal meel ma ahan adduunko dhan bay ka dhacdaa in xogaa lacag la adeegsado ama waxyaaba dhaco sida ay ii sheegtayna waa saddex nin laga yaabee de kuwan kuu sheegayay inay yihiin oo waxa weeye reer ingiriis iyo reer francis ahaa oo dragaska isticmaalayay oo waa laga yaabaa okay marka waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay arrin khayr a noqoto wax wanaagsanna ay kasoo baxaan gabadhaa xaqeedana ilahay waxaan uga baryaa in ilahay xaqeeda ugu soo ifbixiyo oo xaqeeda maaragtay ay hesho cid walba oo islaama qof walba oo islaamana ma doonayo gabar in la dhibaateeyo ama qof islaamaba la dhibaateeyo anugu taasaan qabaa ma doonayo gabar islaameed in la dhibaateeyo cidday doonta ha ahaato waana garab taagnahay waxa weeye gabar dembi laga galay in maaragtay dembigeeda maaragtay la qariyo oo la daboolo dadka kasoo horjeeda baan kow ka ahay
een de waxan ku rajaynaya khair ba ku rajaynaya barnaamijka maadaama aad u qaa tiri jannada ino balana waana mahadsanta khair allah ha kusiyo afsiisa aad ban ku salaam afali masabax aad ban ku salaamay ahmad quruxi salaam iyo walaalku war inuu kuma dhigii kiciye wallahi mal hay xanaayaha hadii badan kan aad u sidoo kale na ka dhigtay seeway idaa yaran ta wala raarisana wayna arkay daya daya kanu xukumadii ay dadka kufsiga Soomaaliya ku soo gistay waa wiil kale hadal badan buu ahaa abobob in kaas loo yar ku fiicna la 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 asahay aadi mo hay waayay moha sisi ah assalamu alaykum wa alaykum assalam sodo alhamdulillah aad baan ku salaamaya in kuna laayeen waxa weeye waa ku garanay waa reer guti oo soo yar buu dayna ku soo Allah ku karaameeyo marka waqti ma jeenisa horti fi amar waan ku la hadlo marka koobaad mowduucan ka hadlay ma la socota waay waxaan arkaa salaamu alaykum xamdi soo qabada soo qoray Allah ku karaameeyo si fiican baa la socdaa okay ma dhilaya marka ujeega adiga mujtamaa aad daawanaya hay ku soo alaykum assalam baba ku soo hadoo maadaama nin reer gud leena tahay dhibkana buu leeyahay ma jiraa ku soo gabadha walaashayna lagu sameeyay ku soo marka allah idin karaamiyo adoo intay taqaanana oo ku soo asiguna galaya marka waxaan ku yiri horta markoo aad waxa weeye horta waxa dhacay qadar bay ahaayeen ma garatay ilaahayna waxaan ka bariyayna gabadha miskiinta ah inuu ilaahay u boogadhayo wixii ku fudayo waxa weeye qalad ka sameeyayna waa rago wala isaga joogaaday hadii laga xaali lahaa iyo hadii waxa weeye deni walba waxa weeye ugu tigsan kara tigsan lahaa ma garatay taada weey talabaad waxa weeye ninka hadda halkan kula hadlayay yarada aan dhaho salaamina waxay leeyahay nin fog ogaala inuu ahaa wax badan ka og xaaladda Puntland ka jirta ma garatay tahayaa runtu muu sheegayna ku soo asagaa si daba gelinay bal aduu ka hadal bal tayga aniga asaga laba masalan ku sii daba galaya labada masalan ku sii daba galaya waxa weeye horta reerkan ama adigu hadda saa u hadlaysaa xamdi 100% hadaan beesha ma dhibaan lahayn ama dhalinyarada beesha ma dhibaan lahayn dhowr jeer oo hore waad ka hadashay arrimaha ma dhibaan adigu waa tahay reerka balse wax badan aadan ogeyn oo muhiim ah inaad ogaatid ama markay dadka soo galaan inaad soo qabatid oo wax weydiisid baa muhiim ma garad horta gudlaan waxaanu ka degnaa sida u tahay laba tuulaan ka degnaa dadan dhibaanahay ma garad aad weyn ku socod laba maahe anaa kaaga warayay ila maanka kacyay gaad 7-8 weeyaan maya tuulo ahaan deegaan ahaan anagu majority ahaan aan ku badanahay laba tuulaan ku leenahay ma garad maay waan ku haystaa anoon ka iman baa ka og horad la toon kentuuta degaan yaka inba xoogaa waa lala soo digoo dhugta kartuush cagaaran ma fahmi kartaa adda kuwaas aanu ma tegine labadaas aanu ku haystaa ma garan sax waxa weeye nin walbana dee adduunka waxa weeye maanta meel buu ka taliyaay oo nin walba tuulu leeyahay ma garan waa iska degma iska noqon doonta almuhiim hadalka iyo gunteeda hadaa u dhaadhaco waxa weeye Puntland waxa ka jira kufsi ba'an baa ka jira oo waa run waxa weeye si aan gobolada kale ee Soomaaliya aan arrinka ku fido uga dhicin 190 uga dhaca Puntland waxaanu leenahay waxa weeye cid alaale cid kufsi ga geysanaysa Soomaali ma aha iska badaa reer Puntland Soomaali inta lagu mutirin karo dad xayawaana tan labaad waxa weeye hadaanu gabooyanahay nooc kasta ha ahaadana ama Puntland degan ama Soomaaliya afarteeda gees waxa weeye anoo afka dhalinyarada beesha ku hadlaya waxa weeye maalin ilaahay keeno Soomaaliya gudaheeda waxa lagu kufsadaa ugu yaraan markan ka soo qabano 5 gabdhood inta aamusan ee intii la kufsado waxa weeye aanba hadlin baa hadlin baa ka badan ma garatay tusaale ahaan anagu hadaanu beesha gabooyanahay wax kastaba ha dhacaan ama wixii naga muuqdo xuquuq aan wadanka ku leenahay waxa soo iska imaan doonaan waana la gaari doonaa insha Allah balse wax dhiba ma aynu qabno oo waxa weeye hal gabadho sanadkii hal mar la kufsado waxa weeye wax social media dan ku sheegay maayo xundiye la keenay maan sababtoo ah waxa weeye qabiilada kale ee Soomaaliyeed maalin ilaahay keenay dheeli waa ku salaaya way iyagu uga hadli waayeen social media oo keen waayeen taasi cid aan ugu tahay waxa weeye 100% halkaas halka ku jirtay here stay waxa yar istaag waxaan jeclahay inaan afkaartayna isdhaafsano maadaama dhin madibaana tahay ka soo jeeda reer Puntland
أكت هاي ما أنت قفسي بلها سوماليات إحدى هبلها سوماليات لغو هايو ما دام كل من كسر شيء 19 كان تبلغ لغو كورس ده مقرن فضلي ما 19 كان ما هالسومالي ده كان ينقر بيشه هنا جبوي 19 كان لما ما أنت عن إسلام 19 كي كوش استقيت ده ده كتشو أنت هبلغ لغو كورس ده مقرن قرن هذا بقول له ده شيء أنا سومالي أنا شاكا أوكي Okay, why? Okay. And come on, come on, come on, come on, Maya, come on, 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 oo istiray laakiin waxa soo qabtay oo yagu wuxuu xiray markaa waxna magbaal kala qaatay maxaa dibarkeena bahdi maana dumarka Soomaaliyeed la mid ahayn marku ininkaaga gabooyaha ah inantaada la kursadaan qarinaysi maxay taa sabab oo ah wayna ahayn waxa ku shaqo wayn keenina caalamka waxa tusayna ma dhameysato horta ma dhameysataa halkaan anigu 10 baan magaaga soo qabtay hal sano sanadkii baad 10 gabdhood oo gabooyaha la kufsado waxa weeye masiibadii ku dhacday dalka Soomaaliya baynu qaybteeda qaadanayna waxa weeye xaq baan u leenahay dadkan bulshada ay ku dhaxnoon lahayn inay wax la wadaagaan tusaale ahaan maalin Ilaahay keenay qarax baa dhaca 100 waxa ku dhinta ugu yaraan 300 qof 400 qof hal wiil oo gabooyaha la kufsado dhageyso inuu soo kulmo hadaan ku dhibe maana qaxiya war aniga inna badda ma qaxiya inna ma dhibaatayo marra bayna dadkayga layga taabto wasiir kubadi oo maxaa raacay dibaanta waxa ku malihi waari dhageyso beesha kunta ka wada hadlayna hina وين هذاك يبغى تايجو تقولنا يا وين ولاك يا تايتاغيرا لكن رد كل شيء يا حتى كل واحد كرر علينا ما دحوي ماي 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 أنا سمي لي ترك يبغى تقولنا يا صدق صلوا رد كل مكرنا سايا يعني كتير اللي بعته واحد واحد خير يا واحد يا واحد فصل يا واحد بعطينا يا واصل يجي واحد عبيه هذا فصل يا واصل يجي نينك بويا ولي أنت قرصة نينك بويا أنا ذرت كرسي ما غرت نينك بويا بلا معي هبلو كرسي ما غرت ما يلا انا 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 مجتمع إنه كده إحنا ولاي أمت سومالي هدوي سومالي بينا إنه وعرك كم صور دعين وحوي مصيبة ضي دعوة أرتا إلى هاي بقى ما أدري كلام مصيبة ضي سووا دعوة ولا يرى لا طلع بعد وحوي جبر له كف صدي بين كل شيء جماعة الحمد لله أرتا جبر له ما كف صدي وأنا وأدنا نقدر نيرد البيش النهاي جبر جبر أمك كف صدي أنا وأهان شخصي أنا ويد عدل لكن رك وحوي جبر له قبل أكف صدي سومالي هد المهم وحن كلية هاي هذا دعنا هذا دعنا هذا هذا دعني قال كعيني كده دعني بيشة مديبان قولي بيشة هدي لو كفصة ذا نيمان كي هدو أنا أتكلمك أذيك أنا كاحية وقبر مديبانا وقبر محمدا وقبر عمر محمدا وتفيدا أنا كهاي تاي حق ما أقوله إيه أنا كهذا مكاني بري برشيد هدو كتشو حق ما أقوله أذيك أنا كاحية الله أكرم حق ما أقوله أذير كيد يو أبي هذا دو كوسو بيان والله بنعس وضدك أنا جو واحد ونبه دليا يجا سوي حيو بعين لنا قبتو الله نقن عليه صوبته عقب الله دبي على قصدي رجع ميراث لا تنسى أنا جو بدي على قصدي تيجي سؤال شن حب أروح بكون أنا شو قدر لسه تيجي سؤال ديني ورناك كم حساب بمسي هريرة هاي فديان وانكوا هاي كورك يجلو تيجي واتك بقصة هي نفط وري عمر بيتها ترمي البيت شوكتا أنا مترتين ألقى مجدران أنا بطلان بانكي مترتين ودنا وحوي معايا انا وصلنا هواي هي نوين بانا وها مورا كريم مايا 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 سبب ما الدولة في لغة قبل الله هاي حق إيران في لغة إيران قد ضاع وين هذا يستكتا معها إن أتراهيب سبرها بشدة حتى تهدرا برها بشو مال وريا كل ده كل شيء الحمد لله أنا وما أقولي أبلا يا واحد صدق وأنا كهنا وأنا سيد ولا اللي سو الله كرام بي وكل الله تي اللي سو أرد قبل ده أشيء يصير أديك يدو أنا كشوف كميت باتي قبل يا شيء يصير
waxa weeye cidana adduunkeeda ka jeclaa ma jirto adigaaga hadda waxa weeye social media aan maalin ku jiro waxa weeye cidda doonta caayaaya cidda doonta wax ku sameynaya waxa weeye adduunka kugu jeclahayo cid may waxa weeye ku isla gaadiso ama gacan ku saarto ama dhib ku geysato ma jecli lagana kaa soo reyn ma maantana ani adigu jarmalka wada deganahayo maalintaasaa ogaanaysaa maalinta wiil yar oo asaagay intuu ku yimaado soristaago oo laba kelmadood intuu ku dhaho kaa dhaqaaqo ama waxa weeye gacan u leeyahay kusoo gaadho maalintaas horta anu qofkaan ahay ogaanaysaa oonu jarmalkan kula deganahay oo taas aad sheegaysidii adigu isugu kamid baa tihin ma garatay inaad yar gumaysi kuma jirno waxa weeye dhageyso xamdiye qalbiga fiin iyo maskaxda haddii walaal macan ama dhibaata jirto oo waxa weeye adigu waxaan isku qabsho horta wax gumaysi la yidhaahdo ma jiro adduunka adduunka waxa weye waa lakala horeeya waana lakala horeeyaokay waa qodob yasitaanka waa ka baxaynaa waxaan uga baxaynaa waxa weeye dadkan soomaaliyeed arrinkan laga dhaadhacsiiyey waa juhalo anigu waxaan aaminsanahay juhalonimada iska daayay xitaa arrinkan in culimmada soomaaliyeed abwaanada soomaaliyeed iyo waxa weeye meel kasta ay soomaaliya joogto ay ka midaysan yihin sababta uga midaysan yihinna waxa weeye wax badanoan akhriyay ama aan arkay baa jira ma garatay walaal marka taas inagaaadulmidhegeyso inaadeer gumaysi inalaguma hayaa tiri okay gumaysi inalaguma hayo aanku ku raaco sida falastiinta maanta iyo dadkaa south africa lagu wayna inalooma laayo laakiin waxaa jira siyaasad baa jirta xagga maskaxiyan ah oo magaransa inaloo isticmaalo waxbartaa la dhahaa laakiin maanta waad ogtahay waxbarashada heerkan marayno dadkeeni maanta shan iyo tobankii sano soomaalo dhan soddon sano wax barata intii dagaalada sokoyo jireen ba wax bartay dadka sahil bay haaya shan iyo tobankii u dambeyna gabooyo waxbuu bartay maanta soomaaliya lagaama ogo inaad madaxweyne ka noqoto dinaale adigoo waxbartay oo qooniyaha ah oo ragga ay faanayaan iyo geesiyada adigoo ay kaa dhasheen xogtaay laguma ogo inaad madaxweyne noqoto waayo nin inaadeedkii kuu diiday oo walaashii kuu diiday inaad guursatid xamdiye dhegeyso horta naag qof dumara dee guurkeeda horta wax qiimo ah kuma suubsana ama kuma xirnaogaadeen ma ahayn kuwa dumardhegeyso aniga midgaan ninka yiraahdo waxaan aaminsanahay dhiiggiisu inuu ii banaan yahay oo ilaahay ii baneeyey taasaan aaminsanahay aad baan kuu salaamaya tankiyu baan ku leeyahay khayr alaa xusiyo dhegeyso xamdi kelmadaan ku dhaho baayo hana igu jirin horta waxa weeye waddanka in madaxweyne laga noqdo ama waxa weye xil laga qabto waxay u baahan tahay qofkii noqon lahaa ma garatay boqolaal qof oo dhalinyaro ah oo maanta waxbartay beesha way leedahay malaayiin bay leedahay waxaa jira oo keliya hadda maanta iska daa cid kale keliyaha asluubta ciidamada dalka soomaaliyeed ama cid maanta ninka la yihahdo bashiir goobe ilaahay iska daayo dee maanta janan ka sarreeya oo ciidana oo soomaaliyeed ma jiro ma garatay okay ninkaasi wax ma u qabtaa beesha si gooniya ama waxa weeye isagu ciidan ma u qoraa ama waxa weeye hubka dowladda uu gacanta ku hayo si hoose oo sharciyeysan iyaga ma u hubeeyaayo ma u yeeray weli oo waxa weeye ma yiraahday hawshaasan galo waa maya okay hadday la dhacdo waa maya maahe way jirtaa adiga ma taqaantid guudlanin baa taqaantaa rag badan oon anigu aqaano oo anigu aan telef anigu maadaama qof ku hadla dadkee meel kasta lugta geliya meel kasta oo soo waraysta rag badan buu qoray rag badan inaadrunta walaal boqol weynuu qoray kama hadlaya anigu waxaan ka hadlaya hadda adaa ku haysta inaadir hadda laba saddex wiig ka hor may ahayd ina lagu dilay ay qolada amazonta dishay oo isaguna ma dhibaan cumar maxamed cumar xidka waa dabar go-e isagana cumar maxamedka ahaa askari buu ahaa yaa qoray yaa geeyey yaa ku daray askarnimada asagaa ku daray waa raggu qoray wayar ninkan imika dhibtay oo magaranaysaa yariiso ayaa yiri aniga dowlad baan ninkanna calaashan dowladdiibu ku jira waa nin askari dowladda amisonna dowladdaa wadataa sababta loo dilay ninkan waa nin maxamed gargaarteeba u baahanaa u fadhiyaanigu hadda sababtaan ka hadlaya waxa weye allah iska daayo ciidankii hadda ugu dambeeyey ee turkiga loo qaaday ee 1500 ahaa laba wiil bas baa ku jiray beeshaa dhan intaasoo waxa weeye ilan maanta askari waxaa laga dhigaa nin aan waxbaran wey 900 ama nin waxa weye arrin aan ahayn baa askari qortaa laakiin raggii hadda loo qaadaya turkiga 1500 oo qof baa la qaaday isagaana waxa wixii wax qoraya gacanta ku hayay oo ciidanka taliyihii ugu weynaa ahaa waddanka
ويجا لما قف كلية بيش هذا لو قرأ وامح معناها إنه تاسن كهلا يا كمان هم اللي قفوا اللي مجنون. والله حاول سكنا على قصر ريا سكنا على قصر ريا ونو ملاينا يا ماشاليس بأرضي قبي على البطالة. الله كرامي ما في هذا الكلام. هذا الكلام كبير يا ويحي دنبول لك في صدق ويحاوي أنا جوالاش هدي لك في صدق بينكو شيء جماعي كل ماها والله ما أصدح ما أفر ما طبعاً ما أقول ليا كيف في صدق حتى كيف أحكي وقاعد أقول ليا لقي شو واحد أرن لها نقول بقى الصوماليات أما ويل والبقى قبر الله طنطي هداد لما هذا الحين يود ولاش لأجي هنا الحين يلا هاي لو قدك دقي ماي هذا سن شيء جيد أنا من الصومالي طلع والله هل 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 ميدا أنا كوسين سينا يا حقا يركو في تارة خير بود لين بديم بدوتة خير بود لين واحد رانك بويها سمعي لان شو كشخ شخ شخ لقو ما يستايا كم باقيلي وانا كنت سنيلها بالنهايو كهاد الله دبعت ذا وامرك كهاد اللي تتك علشان سمعي لان يبود لين كم هذا نحقة ينادي وحقه لين اللي بده ينجي كبود لين دقيه كسمعي لان دقيه أنا وحنا هاد دوست جد أنا رنو وانقيلنا بريبوش ولا ربع كتلفيشنا ذا كهاد الله مير كستان ورنا صدام ذي ذو دركت يوغو سمعي لان كل واحد سيا بركة ديدين ما قاضي نشوف هاد ما سمعنا لكن sababtu social media aanu iman way adiga hamdi su'aal baan ku weydiinaya ani way ani tan adiga fadhi ku wala ana waa usoo socdaa waa waxaad ka hadlaysaa gabar la kufsaday arrinkeeda ka hadlaysaa wax ya gabar la dirro aanad lagu dilo mid gaabata allah karamee labada gabdhood baad ka hadlaysaa wiigan hada aad saarantay okay labadi arrimood iyagoo aadan halkeedii aadan ogaan oo meel la aadan halkeedii laga keenin oo la gaarin ba waxa weeye arin saddexaad ama afraad oo waxa imaanaya dhibaato ah sidoo kale baad waxa weeye arinka uga hadlaysaa okay maxuma taas ma la oran karaa xamdiyey waxa weeye dadaal aad ugu jirtay reerka inay noqoto mise waxa noqon karta inta ugu badan ee waxa weeye beelta ka mid ah dhalinyara ama dunida dafeed jooga waxa weeye arinkan dhibaatooyinka ku soo dhacaya dhagahooda mar walba leeyahay reerkiina waa saalay reerkiina waa saalay بقولك هاي وحوي وح فائدة يعني فائدة ما هتبقى وحنا إيه نعم السلام عليكم على القدرة السلام عليكم على القدرة سؤال عشان كل الكتاب جوابين أنا براها بشرة وانكها دلنا معها شيء وقولوا كليا وحنكها دنا أوليات من السلدام ذي الحركة السياسية تاع بأخذ بطوع كلا وعذرة ده ولد سوق أبو قصي مكرانة سوق ده الكتشوبة طبعا ميران ما قبض بوصي ما فهم وهبل أي هاي وقت عرفت سلاطين تبي سو مالنا ما حد يدي رجع غير بطل وسلاطين تاع إني كسو حضن أبو سلطان أبو عيد كسو حضن إني أريمه ولا أوكي وياي وكاجي جوابي هذا وقت السمركة عيدين وحوي محاي كاجي جوابه وحوي وقت كل مدة السلطان أما وحوي قف كان مسؤول كأ قيمة بدن بولية هذا الكأفكي سكب حنا وهذا لما يشتران وياي ما قرأت مين ما مرك نيو وين السلطانة إنه وحوي سوشيال ميديا توصف للسويرة ثاني سنة ناس تا قف كبناء هذا كأوله الضروري أما أريمه خصوصي فم الكيسة oo tolkiisa qaab loo gala jira waxa jira tolku wuxuu leeyahay kala fadhiga yeesha sanadkii marbu istiimada wixii u qabsoomay wixii sanadkaas waxa weeye dawladda kaga jiray ee waxa weeye ama waqtigaas aan la helin wixii campaign oo waqtiga la gali doono dadku dad isku duuban way reputation aan markaan kala hadlayo sababtaas ay koos gareysay in ay san dhicin walba inuu gooni ka hadlo mar horena yaanu Soomaaliland tafaruq waxa jira maad kursigi walaal reerka reer budlaan xogaa intibaarka ee gala kursigi wareegtada aha oo buudna ka jiray maalin barreer qabanayay doorkan magaraan baa u lahaa maxaa xaqiisu soo dhaxsay okay adigu waxa ka sheekeynaysaa kursigaas ee wasiirku xigeenkii ay ma dhiban lahaayeen baa sanadka lagu booday sababta lagu booday oo wasiir ka sii aan looga dhigana waxa ay arin soo guuray buu aha ma garatay reerkan markii hore wasiir bay ku lahaayeen Puntland markii dambena waxa weeye wasiirku xigeen baa sheekada loo bedelay hadeerna waxa weeye wasiirku xigeen ka sii ah waa la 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 la
دكتور ميمونة دكتور ميمونة حتى واحد أطهي قبل الحليب أطهي إنك يقدروا هاي بعض علشان يضع مقرصة ضدك وكتير توانا نخترد وأنا مقرصة ضد وأنا دولتي وأشقى سدد محبرتين قبل محبرتين وياك علشان بقول كيبا طبعا باك كتير أم بلباتين باك كتير أو دلني يرتقي بويا أه أو غير بودلين أه أنا حتى حنقل كتير هذا نري وقوي وحنري أرديدا كور هدي أرديدا لو قدر مقرصة حركة جوا برشلونة الله قادر هذا اللي بحد يبان هذا حدود كيلو جوا حدود كيلو جوا ينام بعدين مر 16 كيلو مسحية 17 كيلو مرك عشان وندري ترى يا دولة دي وقت كشرتان ملف في عام سرجال لو واحد ستان وقت كشرتان حلوان وان أركي وحلوان علمي بقى من أها لكن ولا وحا علشان أنا الله يا بصنع محي وهد لا يجيب ولا يا شينا نبكم ولا بس ما وقت كشرتان الكلمة ده مكوش يجو أضياشة وحوي ولا الفيري أضي هرت ما أنتوا ماليات وحل غفر يا وحل أوكلية ما جرتي بقول كي بسقاش ما أورن كرو أضياشة ونعكسين ما أنا أورن كرو وحوي وحوي وضحهم بيكوس عدان وقلب بيكوس عدان صوبت أنا أورن كريم وحوي ولا أضياشة ما أنت بطلان أضيال مدجوجان حقيقة بقول كي بسقاش واحد جوجو عدان يروى أنت وضعتنا لأن يروح هذا وأنا بقول سلام يا ولا لكن لكن شو تعيش ولا هذا الكلام كله مية هذا الكلام كله مية أنا أنا كان دفرين وحنو مرينا يا أنا هذا الكي قدام صوت وابو كبردان أنا سكرير كناي أنا اللي مديبانا هاي هو أيضا هو كبر مديبانا وحوي أنا قوم مديبانا جيفي جيفي كلا لين هاي سوما وهذا بضم بضم بينا وانا لين لا يحوي ده يسوع قبل أداي هذا البنك ها قرأ ها وحوي قبل ولا الكيدنيا تري مش ولا له باتري ولا لا بني منك يو كبت ديلا يا أركي ولا دمير نوع عشان نقوم نجرو ولا الكيد مانو قبل يا ولاشي وكوي نيجي وحالي قبل يعني يدي ولاشي تهاي يعني قبل كلا رسو عتمة هاي قبل دي لقف صدي ولاشي دي قبل كلا صو أركي اللي بو صدق دينا واحد قف صدي لبك كم ده إن أنت ولا أقوم تشوق الصومالية هذا هو ما أقوم تشوق وحيد تشوق كذا تشوق كذا ما فهمت يعني جديد يا بهيدا ما فهمت يا أوكي يا زد يا رجل حجة يا رجل حجة واحد واحد رجل حجة كوس ومال لا تشوق حب يا كارك يا كوس وسكي يا دب ماذا؟ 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 كل سواء سجد الغالين هنا أنت واحد نكها جايان ما قرأت مين دلوا هذا هو هي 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 واحد ما حصلت هاي آبه وما حصلت ويل رب الله يرعى تاي تانك يو وكل يرن بوس عصير هذا ولي بقى وهو يواصح ذلك هو الدفاع كرتا مية مية هذا الكي جان سوق كوبي هذا هذا الكي جان سوق كوبي هاي وعلني ساي واحد كويري إن لما كاس حسين محمد وهالك جوجو أرتول كي آه وهو يقبل ناس ثمانية عيد كحكيم واحد نقول باقي عيسى محمود يا دي واحد ويا عد كلامه لما كان قبله كفته أنت شو قولك وحكومي أنت أركاس كجفتي لما كان أنت قبتين يا جهل كفته هدي واحد ويا نيجي طلع وبهتينا ده واحد ويا لما بطلان جوجاتينا لما ما ديبانو المعليرتينا ملو بورك ما قرتين وحوي حينيها بالركوك وكل ما هو كوك وقرب تاجل واحد سمستانين ليف كسوق القرات هاي بره فرنسا سوق لو كوك هاي ليف سوق هذا كم في عنا مع جه شوش مريها انت لا سوق حق ودكورة سن الدولة ده يا شعب يا دكتور براروتي وحوي دولة انت هذا كدعونا سواء انت الصومالي ذا كذا عشان هيدا وحنا اللي جوجينا وحوي نو بتلف كاس ولا عيار يا waddadu waa cayr wada qaatay waxana dadu arrinkaaga iyo mustaqbalkaaga hadafkaaga soo bandhigaysid boqolka halka ku jira waxa laga yaabaa hal qof oo masuul ah inuu soo ku jirin waxa laga yaabaa in iyagu soo jeerdireeyaan way waxa soo ku jira anaga hadba dawladda weynaanu nagu fidan tahay shalay xawr bal xalay soo dhigay xididda markay ahayd isla saaka badnaan baa soo wacay aniga khadka waan ka maqnaa waxa soo wacay ma garanaysaa ayay sirtoonka dhan oo budlay in aad ciyaar tii weel ciyaar maaha ma fahmin bay waad ina soo laa hawl ma wadaane hawshiina socotay waa meel laga cabsado runta markaan ku sheego hay'adahan xaqiiq islaamkii hay'adahan oo dadka xuquuqdiyada wax lagu qaatiyo 4.5 iyo minority waxyaabahaas oo dhan waxa ka ku dhigay ayaa dhigtiyo waxa weeye walaal sharci gareysan yahay wallahi oo billahi baa dargeysa sida sharci jarma lagu leeyahay buuga leeyahay ma fahmin dadba ma isku dayno xiraana ordaana war waxa sharci waa qabaan haysana anaga dadkayga lagu doonaa dawladaha Soomaaliya dhan macaarad baan ku nahaa noo qoran ma fahmin qof rabo interview markuu maray isaga uu qoran
ما فهمتي وحوي وحن كهذنا وحقوق ضد كيجا ويا ضد كيجا لو ما حد لو يقول لهم أيام بيقول عيان وضد ما قرنا ساي عن تلفزيون كلا صوت دوين لصوت يبقى عشان يبقى كلا صوت بيني حتى ضد ورياش أو تشران هذا لا أنت حنف طلبك صوتي بقى أنت الأمانة يسوي ده هاي حمدي حمدي أدوس ما تم البر توقتا أران ما قرنا ساي أخر قف كان كنا قدعونا يا إن هذا الحمدي جابو هل ده حاضر أنا إما كنّي كهاي كشقيا مقرن سير دونك أو أريتاس هذه دولة كعبستي أنا أسير دونكي مقرن ساي ولبا نشوف مقرن ساي بودلين أنا أريتاس ورد مني نقول كعمر بأقرنا الحمد لله بركين السيا ويساوع مو كتير أضرب دوبه هذا ويساوع أنا خدك كمقرن ما فهمتي مرك إما كنا والله حيل لنا وين الدعوتان سومال الناس دوكر وين الدعوتة أو مقرن سرق بدنو سلطان ما هو يرق بدنو مقرن سماي كحتاب وحوي حقه وحوي ولا هاي لنا أقولي لك هاي مجرد. صح. سيدك دجا بقول لي يا وحوي وين وريرك وقصو كربحة. نك بدن وخبرتي وودن كجوجا. نك بدن تيفي وسوق بسدي وإلاي وحوي هير وسيل. أو وحوي ده هذا لوجه كلكع. بس تقول حد ما بدل الجرا هي مارك تقول بدلوه هذا ده عظم جرا نساء. غير ده يقول جانو كبيريان دوني يا أو وحوي ده حق بقول لي يهين. وسيرك نجا مغنانا. sanad ka shan sano dambo soo socota haduu waxa weeye suuud uu ku soo noqdo waniga la yiraahdo daniye aan laba wasiir baan garabnaa ma garabnaa sax weeye waan baraleena birib uu ka degi intaas waxa uu ku kordhiyo ayu wax naga dhimo waan la socdaa walaan ah talaabo kumaan laan baan la hadlayaa waxa weeye haday ixtiraaf ka helaan ma garanaysa ama waxa weeye hada shirarkan iyo ortobal ixtiraaf ka dambeeya shirkan hada waxa weeye aan maxay ahay dadku loo shirayo arriga Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa weeye hadii uu hagaago ama isku afbarto inuu sanbal ka tagin dadkaas maanta jabooye meesha waxa weeye degan oo odayaasha oo wax bartay oo salaadinta waxa weeye inuu ku daro codkooda qaado hadii ay dhici weeyso oo arrigaas waxa weeye ay dhici weeyso waxaan ugu baaqayaa dadka jabooye ee Soomaaliland degan ayar inay isaga soo baxaan hadii kale Soomaaha ay taasina dhicin inay ku darsadaan nimankan awdal iyo nimankan reer sanaag iyo nimankan waxa weeye iyaguna reer ceer gaabo inay isku gacan noqdaan waxa weeye nimankan isaaq ay waxa weeye reer Soomaaliland ay meel ugu soo wada jeestaan si ay xuquuqdooda si wada toos ah uga wada helaan meeshaas oo waxa weeye dawladankuma ama hago ama yuson going siday doonto la ahaatee meel la wada leeyahay ay u noqoto ma garad tan tan علاش وان رجينا يا إما كرا إنا كدح موضوع أضياء شيء أبكاس وايو أضبطك وايو شباب الكا وحن بقر إمام واحد كويدينا يا بل إيفون بعدين ما تسمى لنا قبضو وحوي مقبويا أفريقيا جوجر نبوء وهنا يا بقر مس مس مايا كوما جيس كجيس كأفريقيا نبوء بقرية أقول ده حاجة ويا كلي كوسا صغيرة
adoola waligaa ma kuma maana aragay iska yibaad bal meelaha soo boqorku musa socdo oo isee waxa weeye been ku sheegay ma kulligood shaqool baan ku dilaynaa anaga dad ugu horeeyayna ma garatay aad weyn madaxweynaha Soomaaliya waxaan shalay markaan xilka soo gelisay waxaad lahayd qolada la yeeso amba lahayd soo aan balaga tirada badan yahay ayaan calaashan wax u qabanaya qofkii qarax soo sheegay qolal ballan qaaday xumee inshaalla walaal macan walaal fiiri horta anaga kelmadaas lahayd soo iyo laga tiray badan yaa naga tiray cid naga ma tiray badne ee waxa weeye waxa kani waa warasaas lagula dhacayo weeye adiga laftigaaga xamdiye afkaagaa bartay balse dhib malahan adigu dee social mediaas iskaga dhex jirtay waxa weye arrimaha kaa cidna tirisay male waa run beelo badan oo soomaaliyeed oo shafka qaraacdeen ognahay inaan ka badannahay laakiin inaad yar waxa weeye insha allah sidii khayr labay noqon anu garan maayo ma dambi horan soo galay khayr labay noqonaysaaye sida khayr baasha meesha iska raac ilaa dema garanayaad ma ku salaamaya bay baynaad walaal aad baan kuu salaamaya hal mid baan kaa codsanaya haye insha allah bal ila soo xiriir waxa weeye luuqaygala soo xiriir markaad koolka dhexdii dadka meesha ku jirana waa salaamaya taleefonkayga waa laga xaday taleefonkii lambarkaaga maaye lambarkaaga isoo qor insha allah aad baan u salaamaya dhalinyarada kale sujeeda beelahaas ma garanaysaa reer Budleyn aad baan u salaamayna insha Allah sawada rawaada dhamaantii dulqaadka aad diyaarateen lagu dhageysanayseen ee wixii dhig loo kaca miyahay taasti yaa warmiyaydan diidiyay warmiyaydan dhig lahayn haday dhalashadu dhabtahay dumarka Soomaaliyeed ha loo heediyo walaalaheena Soomaaliyeed way dilman yihiin aad baa u mahadsantihiin soo wada dhawaada dadku isku ray isku afkaartoona maaha waad ogtihiin sax wala la waye qof ku xigan jaana siinayna nasra mansoor har geysa waxa soo qortay adaa lagu dhaawo laale caadi iska dhig shaala lagu ma hayo ku sii geyni adigana waa qabsan weyday nabaday saas ku fiixigtee ma rabaa inay nigu soo kala qabqabto insha allah dab ini soo siiyo gabooye waa dadka daarood ku soo waxaa tiri naciim gabadh ma jeerteena waya aan hablaha asxaabta igu hanaad ku jeclahay thank you bye wallahi ma fahmayo dadka qaar qoraalkooda xufi ugu dhaafayana horta dhaqan meesha ku wareegine way hay handi ma jeertay hooy sadar hablaha wad mahadsantiin maadareen ugu kala kaxeyn ugu kala kaxeya aan iga saacad intay taysuga kowdi ba ii tahay iyo lix marif nabaday 4.25 yes ina laga hadli weyaan ha 4.25 cali kuleeyay soomaali ciidnimo kumaysato dadku way siman yihiin bax ya 4.25 na waa lagu dhaqaya ma fahantay wallahi billah waye hay cali ayaa ku qoran daynaa maxaa 4.25 soo qabtaa bal qabsa adu war yaa 4.25 ku aha maxaa la dhahay inaan qoro maanta bar qorti dhigay tan sabooda waga waga hada dib ay faa'iideysan ah walaal soo dhawow ok salaam bar soo dhawow 4.25 ku soo qabso ninki hore ma jeertan soo muhay ka dhigay sawa dadka 4.25 oo soo qabay sanad ku dhahay inta qana dhowr jeer ay soo qabay ku dhahay hay hadda waxa ku soo qabtay ma xaqiiq ka soo jeeda boo waa raaliya mareer wax ku fsaday mise reer ku fsaday ana waxaan ka soo jeeda Soomaaliya Soomaaliya anaga oo dhanba soomaali baynu nahay laakiin soomaaliya marka tirada sii jeedid waa comfortan filaya ila budna ma jeedin ila in kuma shaqayaan kan qotowad soo intay soomaaliya way badan taas ma soomaali shan waaye haye ina iga taqaana umaleena laakiin kala baray
وريها أنت كهدي برامشن كهدي ملص والله سوق ده واقع أرك هذا يسوي دوري سعر كهدي أنا لا يفكر لك صدق سوق بسوي وارين هذا الخير الله قصي اسكس يا حواد ولد هاي هاي هوي هاي هي مهارة محاكاة لي لا لا فهذا مسعين بالضوء دي أدوك يا قليل هذا مسعين هذا الفوصة بلا بكريا لا بدي هوري عجي هبلا عن سوق بسنة يا هبلا هي ريسة حاعدة بإليميسي فهل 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 مكا حكا عملي قبلها بس سوق ويلد انها سوق من هاي واقف داونا واي هدي قيسو هاي هاي خير الله قصي هدو بادي صوت سيد بسودو ولا على سودو سودو وادا دمانتي بابا شاء الله فردوس اندو آد باكو سلامي أباي سودو ونصر سيدو كده أبايو باي باي سي يو تومورو وان سو قلي دونا مركرا إن شاء الله برامش انت دولو داسو حلك هلي سو ما كحرم ساسا نبوت بچري دونا إن شاء الله باي كالي الله بريف جوي فيسبوك رير يوتيوب دمانتي با عفز يا مسامي حدو حدا خلدان إيقا سودا عاي انت نهلي ولا ريالا وكرا النقضة ولي ما كنت في نص هاي بوقت ka saaxiibaan ma raad ka xogaa xitaa waxaan soo gaaday reer ku jirtay inay maniban kuna aad isku guursada wallahi billa inay aad isku guursada inay abtiga isku yihiin ma soo gaaday ma fahantay marka waxa weeye dalmay oo kan xishoodna insha Allah de inuu gona hadlo ta share gareeyo oo magarana saay dad ka runta u sheega wallahi wallahi u billa u talaa waa isku kimid baati kabar ku dhashay ka Soomaaliland ku dhashay Soomaali arashan Soomaali waxaan ka furay galbeed iyo masuul salaama qaldo wallahi isku kimid baati karbahi ka sidii نحن حاجة سمعنا لنا يا دي وما شان فيهم ده يا عارفيني صلابي يوم كلك حيش على كنا ضاينا وبلنا أويس أويس هو حد تسوق شيء أنا كسوق بتفعلنا الله هيد أويس فارح دعار حد تسوق شيء أرنتي وانك حد لي ولال تانك يو وان كله هاي برامش كده وإن شاء الله صيف عنا وروح هذا الله كل ده اللي يربضنا وسوق قبلني حد تسوق شيء أنا حد نكسي بحيي مرك عاد بنكو سلام يا سود وبلنا يا وين أنت عدير كيد وينك أرنتي نو سوق بيجي عدال درهذا تطلع دولسكا ضياشة دولة دا ولمدا يشعب كصومالي إذا نصيف عن أرنتي وروح هذا الدين أو عن وربا عن مغرس حتى عن قارك شو شبريها سوق لحتى أنا أركن يقول هذا الدين وحده بنكو هذا الله مرك عاد بن إني سلام يا دمانتي باي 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 جنا ضاينا وبلنا انت اجعل انا وان جعله انت ان ابنا ان لبلاب كد انا ان جعل عاد اسكديقا مالن برير بي كو دغسنتي اني مالن دم ما عيتمي واحد يقول عشان صحيح ما والله انا عيتمي عيد وجوجي عيد وجوجي لكن و خيرونا صح الان ديبيا هبن دم وانا سنه يا هبن كو خوي ما ما سو غير كريا ويك كان سوري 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 ويك غير دم بوخا ويك غير دم مارت ترمين كو ساس بوخا marka aadani salaam ya inshaallah jannada ino balana YouTube waxayna leeyahay dadka aan dadba Facebook iga la socon laakiin YouTube ka markuu saawu dhaco dhaw ku soo dhaa islaamo waa weeyo oo magarana saaya Facebook isticmaalan baa YouTube ka dhax fadhiya marka waxayna leeyahay waxayna salaamaya meel kasta joogtaan kali ya lab wa mahadsantihiin bye see you tomorrow bye ciao